Okay, ma. هلا ايشي قالوا مدن المرغوين لحينا وصوب بحي هلو استاغ هنا لسوق دوي اذن كورالا نظام كايلال نظام كايلال نذن كورالا مدن يا المروين مدحونا دولة الصومالي مدن حسن الشيخ محمود بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه مركو رمجعي ومحمد عبد القادر عدو وحان كترسانا هاي مداشا منبر إبادة آي ريساب وحاعاوه تاريخ ذو تهي تضوبي لباتنك ديزمبر لابدو كون إيسدحي لباتنك الشرف وين إنوه بادة آي ريساب مداشا منبر إنان إدون كسور دوينو كلان ددوينة ومرتكو يهي مدحونا جمهورية فدرالك الصوماليات مدن حسن الشيخ محمود منبر ومدل اتاقن كبعين تقراتك بلشدة الصوماليات ايضو ام رئيسة قبسو ميد الدوضو وحكو اولاه سيدعا ووكالي سو ساري دا علمي باردیو علمي باردیو هيرارك لدوان له يدير قلين تا دلنيرد الصوماليات إنه قيب كان نقضان بسيدة مستقبل كإيجيد السعود كديبوديس كدولد نمد الصوماليات سيدة وجيدان مداشان ألي ربضان الصوماليات أما أنتو جوكت بدعوينها إيو رمان بهذا منبر أيضاً شرفه أوته وغهورين وحانو مدعلنينا أنيقو كواد لأي مقع ساحيب بدي قبن قابياشا مدعوينها جمهورية دا إيهول ودين ديسا غار أهان واحد ورباهين تا ورنتي قبن قابه ده برنامج كان يهبسمو سعود كيس سفي عن قروح بدن نقل قيب قاتي سدو كلو وحن سو دوينينا كقيب غلياشا دودا وحنا كرجينينا انشحا اي اسلوب تا دودا اي دودها سي غود اي ان ان لو حد غودبن مدخدا اي كسو قيب غلياشا دخدودا ان سن اسكو حد غودبن وحن كا افيفينينا ان وخي كبحسن حين دابك دودا اي كدلن كرتو ان كقيب غلياشا دودا لغا جوجيو سياس دردد واحد نصيب ويالتين دودان ومركان إعلامين سوء عدسدين دادك بادن كونتون قوم وقفوت أو سوماليات
إن أدينك نقطان أنتي أصور تجش إني إمادان سياس دردد وإنك كم هاد علنا إنك صوتيب جشين كل أن كان دوينة يمدحونا جمهورية الصومالية وحلوقة دو دي دونا قولي ووينا إلى جاري جار أهان بشي أنكو جرنو بشي ديسمبر سنة كان وهو ريان عن قبتين تهوبك يدبحارين تدلك وحياة ووين لقى قبتي سدوا كل الدين عفينت يهرو مركة دقالها وهرا وحياة الله قبتي كبيرينت كبيرستا أورك بهوداجا جيسك أفريقيا يسيدو كلا إسكاشك عالمي جاه أوه ده صعود أيجان وحياة الله يقبتي وحان كلو فيلين عدو دان إن لغو فلان قيو ولغة دو دو وحياة الله يقفل كار الدولة ده سي أي أوقف أيدي ستو قولة هاش لقاري إيو عقب ده هرتاجن هدي الجيران وقدم بنتي وحوم هاد علنينا مدحوينا جمهورية فدرال كصوماليات ومركي لبات رنتي من برنوغوس وبوغد مدن مدحوينا هذا ومحسن تهي حكاري جينينا مرركة لبضلنا نعمل dad waxaan u daadin doonaa walaalkii Cabdi Xakiin aad iyo aad aan kaga mahad celinayna marka la kasoo qayb galkiina aad iyo aad u mahadsantiin salaamu alaykum astaanta qaranka la daarayaa protokoolka marka waxaan rajaynayaa inaan u istaagno mahadsantiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لما أنتينا كسوق قيب قلياشة ويكمدهين بلشدة الصومالية قيبه إذا كلا الدون لأن يرادا هوينكا ميديها حبنا كترسم بارلامكا فدرالكا لبدا قال الصومالية وزيرو قرب الجوك و dhamaantood haadir ku ah ee inta naga daawaneysa daafaha adduunka waxaan leeyahay mar kale ku soo dhawaada madasha minbar oo caawa martii noogu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Sheikh Mahamud oo runtii markii labaad ku soo laabtay minbar een ballan qaadana inuu ku soo laaban doono minbar hadii madaxweynaha uu noqdo madaxweynaha uu ballan qaaday inuu dib ugu soo laabto madaxweyne aadi aadan kaaga mahad celinayna sida qiimaha leh waxaan rabaa duulaa yiraahdo intay san dooda ee bilaaban inaan dhowr afeefood ka hormariyo afeefahaasi waxaan xoojinayaa intii walaalkay maxamed uu sheegay doodu waxay ku dhac socon doontaa xindaab xindaabkaasi wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qodob qodobadaasi waxay noqon doonaan sida hadda maxamed uu sheegay qayb ka mid ah guulihii dawladda Soomaaliyeed ee muddo socotay ee la gaaray bisha December oo ay koob ka tahay cunqabateyntii hubka ee dawladda Soomaaliyeed laga qaaday oo ay laba ka tahay deen cafintii Soomaaliyeed oo dhamaantiin aad wada ogeedeen oo ay saddex ka tahay arrinta ku aadan dawladda Soomaaliya Biritaanka ay ku biirtay bahwadaagta ururka geeska Afrika ee Soomaaliya sidoo kale qodobka afaraad wuxuu noqon doonaa dhameystirka dawlad dhiska Soomaaliyeed oo ayadana duulaa yiraahdo ay qayb ka noqon doonto doodeenu insha Allah ta'ala afartaas qaybood ay ku dhex socon doontaa waxaan qof walba ka codsan doonaa in uu ilaaliyo akhlaaqda iyo anshaxa iyo nidaamka dooda ee noqoto dood ku dhisan aragti wadaag ee ku dhisan qofku sida ay la tahay waana sababtu ay minbar ay runtii ay ugu faanayso madaxweynuhu inuu ahaa qofka ugu horeeyay asiga oo maxaan ku dhahayay opposition oo imaada haddana asiga madaxweynaha uu ku soo laabto marka dhamaantiina waxaan rabaa inaan intaasi aan ina kaga feefto haddii la yiraahdo madaxweynaha ayaan waxaan siin doonaa dhowr daqiiqo oo noo dulmari doono safarkiisii geedi socodka dhammaystirka dawladda Soomaaliyeed intii uu ku jiray waayahan frontline-ka kasoo bilaaw ilaa iyo safaradii uu dibadda ku bixiyay uu kasoo maxaan soo wada meerahan kala duwan madaxweynaha kadibna insha Allah ta'ala doodeena way noo furmi doontaa
سؤاله وحين نقوم دونان قدر عن دول استاجينا قدر كاس أي سؤال كاس ولا حبيح دونان مرة بعد قدر كلا عن دول استاجينا كاس أي كاس ولا حبيح دونان مرس دحدنا هدول أي رادة سيدا سيا مرك أي سؤاله نقوم دونان أو شيء سن أنجا سؤال أنت نوجبودين أن مرب مالك سوق بنا مرك ما دحوينة مرك لكسر دوو وأنا كفر حسن هاي أدو مدحوينة إن أدي بصلا وتصفر دير أو أتقبل لاود فرونت لاين كا ورنتي وقت بدن أتسوق لسي هي كتبنا أتسفر كي دبدأ أدي أتصومالي قولها سوهدي هل مر مدحوينة دول استاك قولها معناها له أتسوهدي سنة دي بركي دولة داد مدحوينة كهد بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كقضال وحان آدي آد ودمان وآدي سلامي وحان سيدوك السلامي دادك الصوماليد ملك السوء الجوغان دالك يدبدي سبنا داوانيا وحان رباينا نقوم هاد عليو بعض المنبر وصدعو عبد الحكيم ايو وحان دايو شاقين مركي لباد انو ايمي دهال كان مرسد حادي مرأة فرادنا ان شاء الله مركي فرصدو عيسى محان عن اسوق ايمان دونو انت اكدب ولا ليال دولة لسدو و بروسس صعوده او ان كوكوبنين وقتي حددا يتارم حددا انتبا الدويدو وحي كو هورمرتا مدفق قرنيال ميلها قاركود ميلها قاركود ندقدق وا لو غارا جمهوريه سدحه الصومالي 32 سنه اي دسانت هي عرته لغا سو بلاب انتبا طبعا بروغريس اسو سميني مانتي عرته ان كن ميد تاريخ دي 2000 ماشي ان جوغني مانتا ما جوغنو meel aadi aad uga duwanaan joogna laakiin hadana waqtiga 32 sano ah wixii lagu qaban karay ama idnaan qabannin oo gaabis idi ku jira waan ugu jirtaa oo aan islaana intaan ka badanada marka wixii waqti naga hakaday iyo wixii gaabis na galay ayaan rabnaa inaan soo kabno oo aan degdegno marka waxyaabaha qaar kood gaamaysay inta kadib sanadkii 2012 ayaan madaxweyne noqday ilaa bilowgii 2017 waxaad xasuustaan slogankayga caamka ah ee ahaa qabyadinkeeda dhameystira wax badan oo biriga aan soo bilownay ayaa maanta qaarna ay dhameystirmeen qaarna wali ay sii dhameystirid ay u sii baahan yihiin waxyaabaha aragteen oo horumarka maanta aan sheeganeyno oo ay ka mid tahay deen cafinta oo ay ka mid tahay cun qabateynta maxuu ahaa hubka in la qaado oo ay ka mid tahay maxaan ku raadaa ku beerista suuqa East Africa qaarna waagaas aniga aan madaxweynaan soo bilaawna qaarna ayagoo bilow ah ayaan la soo kulanay oo aan sii wadnay kadibna inta xafiiskan ka tagay kadibna dabcan waa la waday oo waa laga shaqeynayay haddana way dhameystirantay qaar baa wixii dhameystirmay qaarna wali waa dhameeyeen dalku nidaam federaal ayuu ku soo heshiiyey waagaas oo ahayd markii ugu horeysay ku meel gaarnimadii aan ka baxnay nidaamka federaalka dastuurku noogu qornaa buugtu noogu qornaa waagaas aan bilaawnay inaan heykalkii aan taagno heykalkii waa taagan yahay laakiin wali waxaad u malaysaa inuu si fiican u wada dhameystirmin oo aqalku ay wali daaqadaha qaarkood iyo wixii ay ka dhidhiman yihiin oo kala qaaran yahay marka sidaas daraaddeed dadku soo madaxa u sheega waxaan rabaa inaan u sheego qofna kuma dacwoon karo inuu yiraahdo hal teeram oo aniga aan joogay ayaa mucjisooyin ay dhaceen oo cirka iyo dhulkaba muxuu ahay malab ka soo da-ay muxuu ahay qofna kuma dacwoon karto annaganu ku dacwoonmayno laakiin waxa muhiimka waxa ay tahay wax kasta oo dowlad dhisidda soomaaliya ku saabsan waa inay dhaqaaqaan meeshoodi waa inaanay joogin aadan ugu faraxsanahay haddaata markii la micnaynaya minbar maxay tahay in la lahaa inay challenge gareyso status quo-ga adduunyada waxa ugu daran waa status quo-ga meel bartiisyaqaan bari uma kororto soo soomaalida ma dhihi jirin status quo-ga waa wax aan naqaano waa naqaanaa muddaan ku soo nooleyn inaan ku sii noolaanaan rabnaa mahmaadii aan anigu dee xikmad badan igula marisna laakiin aad ahayd shaydaanka aad taqaanaay waxa uu ka roo yahay malaa'igta aadan aqoonin ahayd war sax ma aha laakiin dad badan sidaasi ugu eg tahayo meeshii la joogay in la joogo oo aan hore loo socon cabsi daraaddeed marka waxaan qabaa dowladdii Soomaaliya way soo bilaabatay 23 sano jirtaa
ترانسيشن كي لمركو دمناده الى حدن تلابوين واوين على قاضي كوكل واوين وانو دمين وحيابها مركا هورو مركا حد عن شيغينا هي وحيابو geedi socodkaas ku yimiday oo aan hal maalin aan soo dhicin haddana waxa noo dhiman hal maalin ma soo dhici doonaan wixii aan gaarno muddada xilka nolo igmada ayaan sameyn doona wixii ka dambeeyna cidi kale naga dambeeyay cidi si joogta sameyn doonta aad iyo aad runtii aad u maasan tahay waxaan jeclaan lahayn inaad wixii noo yara istaagnaato aad u maasan tahay fariisay inaad faakaagmaad cilmiina madaxweyne sida qiimaha leh su'aashan bilaabayna waxa ugu muhiimsan waxa tahay madaxweyne waxa waxa dawladda Soomaaliya goor dhow laga qaaday cun qabateen toobka waxa garab socday in ciidankii AMISOM ee AMISOM la dhigi jiray hadda loo bixiyay ATMIS in ciidanku ay bilaabaan inay dalka tartiib tartiib uga baxaan waxaan marqaati ka ahayn dhowr isbuuc ka hor in madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ay ciidankii Soomaaliyeed ka soo baxeen oo madaxtooyadu haddu ay waardiyeen wiilal Soomaaliya su'aalo badan oo waxa jirta arintaas la xiriirto oo koow ah madaxweyne adigu amaan ma dareentaa oo inaad wiilal Soomaali ku jirto wiilal Soomaaliyeed ee bannaanka u taagan yihiin Abdakim waa maadsan tahay marka hore waxaan rabaa inaan dhowr mar horena waa cadeeyo aan dib mar kale u cadeeyo ciidanka ATMIS ee AMISOM ahaa jiray ee 16 ka sano nala joogay aad iyo aad ayay Soomaaliya wax weyn ugu qabteen wiilal badan oo wadamada ciidamada noo soo diray ka mid ah ayaa dalkan ku geeriyooday qaarkood aad uga fog xuduudooda weliba oo wax dana ah oo ay Soomaaliya ka leeyihiin oo gaar aanay jirin marka horta mar walba ciidankaasi taariikhdeenu ka mid yahay waan xusi doonaa maankan waa ku haynaynaa waan u abaalgudeynaa waa u mahadcelinaynaa maalintii Soomaaliya ay fursad heshana dalalkaas annagana markeena ayaan garab istaagi doonaa hadii Alle yiraahdo iyo ururka midowga Afrika intaba taas marka laga yimaado mar hore inay ciidamadaasi aan waa maasantiin intaan dhaano aan si fiican u sagootin ayay laakiin way soo gaartay maanta maanta marka way baxayaan marba in tartiib tartiib ay u baxayaan aniga laga soo bilaabada 2000 carta bergii jamhuuriyadda saddexaad lagu soo aasaasay ilaa maanta farxad ay ii tahay karaamo iyo waxaan dareemayaa weynaan in madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay muddadaas ciidan ajnabi aanu ilaalinayn ee wiilal Soomaaliyeed bas ay ilaalinayaan nasiib gaar ah oo Alle isiiyay Ilaahayna aan uga mahadcelinayo waaye marka waxaan dareemayaa ammaan buuxa waxaan dareemayaa kalsooni badan waxaan dareemayaa maxuu ahaay weynaanshiyo iyo maxaan ku iraadaay maxuu ahaay karaamo weyn aad ma santa madaxweyne waxa dhisan kartaa waxa daba socota su'aal kale runtii muhiim ah oo arintaasi aad aan ugu faraxsanahay in ciidan wiilasha Soomaaliyeed ay kalsooni na ay maxaan ku dhahay aad ku qabto anagana dhamaantiin ku wada qabno madaxweyne ciidankii ATMIS almost waxay nala joogeen ku dhawaad 2 facay nala joogeen ama 20 sano ku dhawaad nala joogeen wiil ku dhashay gabar ku dhalatay ku soo barbaartay 18 karsoon la soo dhaafay ciidanka AMISOM ama ajaanibta Soomaaliyeed waxay ahaayeen emergency number-ka hadii 2 qof ay iskhilaafto la garaaco Mareykanka waxaa lagu yaqaan 911 ciidanka ATMIS 911 inuu ahaayeen muddo dhan mar alla markay siyaasiyiintu isku dhacaan waa la garaacan jiray 911 AMISOM way ma jirto waa la kala dhexgali jiray waxa ugu dambeeyay doorashooyinkii hadda aan ogeyn oo runtii taariikhdeeda aan wax badan ku laaban doonin waa la garaacan 911 waa imaadeen meesha imaadeen waa la kala dhexgalay waa la istaajiyay waxa la isweydiinayaa marka hadii ciidanka soo baxaya 911 la garaaco madaxweynuhu ma noo kahay hadda akima hada uma tantay de markii ay tabari ku qabato maxaa la dhigi jiray salaadisay kugu qabato yaa loo tukadaa soo maheen markii danta ku biddo in aad 911 kaas aad garaacdo de choice minute aad garaacaysaa ciidankaas waa saan horay u sheeg wax badan inoo soo qabteen laakiin de muhiimadda ay noogu yimideen yacni nuxurka ay noogu yimideen noogu joogeen waxay ahayday duruftii aan joognay inaan intaan ka soo baxno aan meel aan anagu isku filanaa in soo gaarno waanayna soo kaalmeeyeen leanna space aan ku dhisanayna siiyeen niman cadow ah oo argagixisa ayaa rabay markiiba dowladdii Soomaaliyeed curdanka ahayd in ay dhulka la degaan marka space ayna siisay dowladda sidii aan ku sameysano deegaanka aan ku waxeyno awoodeen aan ku tijaabino Soomaalidu waxay ku maamadaa shimbiru markay baalkeeda hubsato ayay haadaa inta kale abuulka hooyadeedii ku jirtaa kaban baxdo
هذا أنا أقول مركى أنبال كأنه بسنون هذه لهينا للجوجا مركى إلى إذا فيس 911 ومحاك ولا أجنبي أو ما باهن دونه ما نو والبمران كإيماننا ولنا جماعة يندمانين إن أجنبي حلق دونه لكن ده كأنه وأشجعنا مركى وأشجعنا مركى وكلنا حلقنا جماعة جرا أجنبي أجنبي وين كالمين كران وين نكالمين واجي 1992 أي نوتي من اليونيتاف لقصوا بالله إلى مانتا وحنا كالميني أو نجرب تاجناي قوته أجنبية عالم كوانا للجوجي لكن مرنا عالم كوكما قولي سنين إنه دولة نورسو أنت يرتا هذا أناي وإن أن أنا قصايا بيبني أو أن كويشيني أو أسرق جرني أو أسرق دقاجني أنت دمنا أنا قم بين السوقي عالم كوانا سو كالمي ميلو نسوق جرسي هذا يوحي كدام بيه أنا قا أنا لقى ربا 911 مح إذا أنا قم حنو أهاي نا أتو القرعة هذا أدي هذا هو ما سنتعلم دحين إن مرة بين عن قاتو وهذا نوفر حسناي إن أتو مدحين دبلا محام كده رين ستيت جريو وأنا كرسوني وين وأنا كلمات علنا يا قطب كان عند دلتا جنها أمني جيد بحرين تدلك أيام سدح سؤال كقاعدنا هنا طبعا أنا سلفا أنا وحربا ركض كنا ستيت كده قطب كان عند دلتا جنها ودي بحرين تا إيو محام كده هاي أمني جدلك وايد سدح سؤال عن قادم دونا هدول أيرا ذكر دبنو حس كدينا إلى قطب كلامات وجود دبنو وحن ربع مركة إنا عن شيءو نمبر ون قفكو إنه مجيء سكلي يكون باللابو كو لابو إنه هديو ليه أفيليشن أو ماله كتير سين يعني إنه شيءو وقت يقول نص سامحيني ما أقران دونا قفكو إنه طلعي كومنت يصابحيو كلي وحن ربنا السؤال كت على القضاء أما السؤال كأدن قطب كان أمني جا يدبو حرين تضلك يعنى قبتين تهوب كلا قاضي سؤاله هنا دولا يرادو حين قم دونا راندم مجرد السؤال محن كده قفل لقلا صدر دارمي مارك إن شاء الله تعالى سيدة إنه قطوة كده إنه قطب كلا بدا مقود بدونا وحرر مارك قوليها مكرافن كنوها هايو هدولا يرادو إنا نعدي عن لوقع عن تهلو تاقل لو ديبو قفك ماجع عيسى سؤاشا إيو عدو كتر سنة هو كبلا بدونا دولا يرادو ما يقول سؤال بنا انت انفيري أديقو طبعاً روجنا والحسابين دونا رالي هذا هل قلنا عن لقوا كررنا هذا المرة ما قاعد يا فيليشن كا يسوع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما قاعد يقول السلام عبد الله بعد كتر سنة هاي هاي دور كقرنك ولا تليك هاي حوينا وحن ربا سوري هنا ويديو ماذا حوينا وحجرة degmooyin badan oo wadanka qayb mid ah gar ahaan degmada adiga ka soo jeedo iyo mid aan aniga ka soo jeedo Galhareeri iyo Xeeldheer aan waqti dheer yaa waxa haystay shabaab ama argagixis haystay markii horena dawladnimadu si sax ah uma gaarin marka muxuu yahay sababta waxa la hay jaaradtigu waxay ka bilaabataa gurigaada marka maxay tahay qorshahaada degmooyinkaas fog xurayntooda waa ognahay inaa ku jirto laakiin si adag ma maatantahay aad ma maatantahay madaxweyne go ahead waaye bismillaah aad iyo aad u maatantahay horta aniga Xeeldheer kama soo jeedo hadii la yiraa barnaamijkeenii dheeraayo u dhashay iyo ku dhashay hadii aan aadno waa gooni laakiin degmada Xeeldheer ma maatantahay degmada Xeeldheer aniga wali ma tagin horta لعلمك لكن dadkayga iyo Soomaali waa qabiil qabiil waa jufu jufu waa reer reer reerkayga degan waa degan dadkii jala laakin aniga jala laqsi meel ilaan kasoo jeedo maasha san ku dhashay kusoo barbaaray iskuulkayga waxay ku soo bartay degmadaada waxa gaadi la yiraa automatically afkayga jala laqsi soo dafayay Xeeldheer waa magaalo taariikhi oo aad iyo aad u weyn Galhareeri sidoo kale hadda dalku dhinac fiir sanadkii hore ee 2012 intii aan xilka hayay ayaa waxaan focus gareeyay degmooyinka inaan xoreyno waa ogtiin sanadkaas degmooyinka jamhuuriyadda intooda ugu badnayd ayaa shabaab aan ka xoreynay laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhaxyaalo bad al shabaab ah oo meel laga soo gala iyo si loo soo gala iyo la waayay sanadkan istaraatiijiyooyinkii aan qaadanay istaraatiijiyooyinka aan ku dhaqmi jirnay kuwa ka duwan qaadanay oo ahayday dhinac yaani qolkan hadii gabadhii inta xaqiin soo qaadato ay xaqi tagto
qashinka dhimaalna uga matagto meelna kama waxay sidii dhinac ay ka martaa shabaab in dhinac laga maro dhinac ka maristi meeshii aan ka bilaawnay ku sii socono ceel dheer iyo maxaan ku raadaa galhareeri galhareeri wali ma aan gaarin laakin ceel dheer haddii koor waa gaarnay dagaalkuna waa dagaal macrakada ama goob dagaalna waa meel goob dagaal maalina waa guuleysan kartaa maalina waa laga guuleysan karaa laakiin guud ahaan dagaalka annaga waa guuleysanay ceel dheer haddii ciidan nimadeena way joogaan galhareerina waa ku sii socdaan degmooyinkaas waa la xoreynaa hal degmo oo ka mid ah oo aan ogolnahay raalli ka nahay inuu shabaab sii joogo dalka kuma taalo sideedaba degmadee soo horeysa iyo tee dambeysa iyo tee istraatiijiga waxaas waa la kala doodooran karaa hadafka ugu weyn hadda ee dhulkaasi degmo la yaqaano oo aan maanta la joogin oo horey ama loo tegay laga soo noqday ama weli aana la tegin waa galhareeri iyo ceelbuur iyo galcad galcadoo ayadana loo sii dhow yahay galhareeri hadda lagu sii socdo ceelbuur dhinac kale looga soo socdo marka insha allahu dal dhulalkaasi iyo degmooyinkaasoo dhammi mar dhow waa laga soo jeesanaya waana la xoreynaya insha allah madaxweyne aad aad umaadsantaa runtii inaad dhacday anigu jallaqsan kasoo jeeday kama soo jeedo waa runtii waa breaking news waaye marka dad badan intaanu ku aqoon marka aad umaadsan tahay su-aal labaadaan u gudbayaa gabadhaasaan u dhiibayaa su-aashanu inay xindaabka ku dhex jirto amniga iyo dib uxoreynta dalka inay ahaato su-aalaha kaleeto iyo qodobada kaleeta gadaalaan ugu soo laaban doonaa magacaaga haddaa affiliation leedaa affiliationkaaga inaad sheegto iyo su-aashan بسم الله الرحمن الرحيم عمود المدحوين هذا ما حد سنتهي إن عوض سان نوقع بشو ويعني عاد صور حق شو بروش هذا وفي عمتي مدحوين ودت كيس سان وصور حق العيب إن ما قاعد يقول هذا سعيد حسن وحن كميت أحاي دولة وحن سنة كان عن كتري لكن وعلى شقينا بروفايل كي جنا قدم بيه أما أسايمنت كي قدم بيه وحن كميت أحاي استابلايزيشن كا إن ولا كي هذا وحن كده واجيه degmooyin kala xoreeyo laakiin waxaan u qaabilsanahay dhinaca waxbarashada kuwa badan oo la xoreeyo ayaa jiro dhibkana haystay ama assessment ama research markaan soo sameyno cilmi baaris markaan services kii meeshii geyno security a big problem naga ahay weather askarti markii la geeyay ay kasoo baxayaan marka waxaan rabay inaan ogaado officekaaga maxaa priority u yaaro national security officekaaga what are they doing marka because dagaalka services haddii dadkii loo geynin dee way u noqonayaan dadkii ay hore u yaqaaneen marka I wanted to know directly serviceska sida u protect garay lahayd saciida waa maadsan tahay annaga horta marna raalli kama nihin kamana ahaanayno meel la tegay oo la xoreeyey oo dhiig wiil soomaaliyeed dhiiggiisa ku daatay in si sahlan looga soo baxo laakiin mararka qaarkood dee waa dagaal duruufo kalifaya ayaa imaanaya waa qodob qodobka labaad xafiiska amniga ee madaxweynaha sidiisa dhan xafiis oo policy ka shaqeeya waaye xafiis operationska ka shaqeeya maa day to day operationska ciidamadu hogaamo iyo maxaan ku rahaa talisyo iyo ay leeyihiin waa dhab meelna kumaanaan tala gelin in inta la taga dib looga soo noqdo duruufaa kalifay waana percentage aad u yar magaalooyinka la xoreeya dalka marka loo fiiriyo magaalada inta la galo la xoreeya laga soo noqday marka tiro aan la barbar dhigaahe nambar aad iyo aad u yar waaye duruufaana keenay raalli kama nihin waa la tegaya taas waa qodob qodobka labaad dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego 16 sano dhul uu cadowgaa ka talinayay oo nimanka khawaarijta ay joogeen oo dadku ay divide and rule conceptiga inay qabaa'ilka isku diraan oo qabiilba qabiilka kale ku diraan ay ka shaqeyn jireen oo kadib ay soo dhex galaan oo annaga amnigii sugnay annagaa ka dhacnay yiraahdaan waad garan kartaayo fowdadu inay iska soo noqotahay waa suurtagal dad badan ayaana ku dooda qabaa'ilkan muxuu ahay qoryooda soo qaatee dagaalamayo marka dambe fowday ku dabeynayaan fowdadu waa jirtaa dalka waana imaanaysaa muddana way sii jiraysaa laakiin sideedaba dadka waxaa la yidhahdaa qofka khiyaarka ama kala doorashada la siiyo laba wax oo labadaba dhib badan laba waxoo fiican kala dooro haddii lagu yidhaha waa sahlan tahay wax xun iyo wax fiican kala doorana waa sahlan tahay laba waxoo dhib badan marka kala dooro lagu yidhaahdo waa marka ay xigmadda iyo caqliga u baahan tahay war shabaab iyo dulleyntiisa iyo qabaa'il isdiriray ayaga laba arrimood oo dhib badan waa labadaba dhiig daadin waa laakiin yaan doorannaa teen u bareernaa qabaa'il isdiriray qaaciday nooleeyihiin si loo dhaqaan naqaano xeerar ay leeyihiin
structures lagu dhaqo oo mechanism u sameysan leeyeen adigu balkaalay maxaan ku jiraa shabaab si loola dhaqmo sheeg marka aan shabaab dhulka ka kicinaynay waa sida hadaatu u sheegay in cirku marab ka soo daayay maanan sugeyn maamul sameyntii qabiil isdirre kale celinti kuwa RC aanu isku haysto kala dhaxgalkood intaas ciidamadan oo khaas ah jiro oo dawladdu u xil saartay oo ciidamada amniga ka tirsan oo deegaanada meelaha qaar kood ay wax ka soo baxaan ku baxa oo jooga oo dadka ku wada xun xun kuwa shabaab wali la shaqeeyo kuwa shabaab wali rajay inuu soo noqdo muxuu ay qaba ah ayaa dad ku dhex jira inta waa la soo aruurinaya waa la soo qabanaya dhaqan celin iyo maxaa ku jira sharciga la horkeenaya marka howlahaasi dhamaan waa howlo socda waa ka xumahay in meelo la xoreeyay oo stabilization key resources aad qaali u la geeyay ee ciidamadu ugu ka soo baxeen resources key meeshaas ama la boobay ama si gacmaan saxayn galaan laakiin ajendaha dawladda kamid ma aha haddana stabilization key ciidama u khaas ah la sii sameynaya oo deegaanka amniga gudaha ka shaqeeya dhalinyaro madaxweyne waa maasantahay runtii su'aal muhiim ah waxaa jirto oo amniga khuseyso oo tanna dul taagan aan rabo inaan ku daro duulaa yiraahdo waxay tahay dagaalka muddo dheer waxaa joogtay safka hore taa joogta frontlineka oo runtii xataa uu isku soo bedelay muuqaalkaagu oo aad muddo soo joogtay markaad soo laabatay wax fatiig inuu dhacay ama culays caajis inuu dhacay loo maleeyay oo yacnii weli aysan operation ku soconin waxaan rabo marka madaxweyne shacabka soomaaliyeed ku daawanaya inta fadhiisa dhammaantooda madaxweynuhu markuu ku soo laabtay muqdisho soo shaqo qaran gudanayo weliba dibaddana u aaday shaqo iyo howl qaran u aaday waxaad moodaa in annagiio dhan aan dareennay madaxweynuhu markuu frontlineka joogo waxba socdo madaxweynaha markuu maqan yahaan waxma socdaan sidee u jiraan maya maya saas baa waa maadsan tahay frontlineka horta caawa saacadda halka joogno wiil soomaaliyeed ayaa dhaxanta iyo gabadanada roobka dhex taagan oo cadowgii ilaalinaya ama sii daba socdo ilaa saddexdii maalmood afartii maalmood oo lasoo dhaafay yaanbadhinays usbuuc bisha muxuu ahay tobankeedii laga soo bilaabay iyo 11-keedii ilaa hadda howlgallaa socdo intaana muxuu ahay dhallinyaraa yaa dagaal ku jirto socoto qaaraa kusii dhimanaya qaaraa kusii dhaawacmaya qaaraa dhulkiina waa sii siqaya toddobaadkaasi dhul aad iyo aad u baaxad leh ayaa hadda yaa ciidamadu ay kasii gudbeen oo degaanada hadda la tilmaamayay ayay kusii wada socdaan laakiin dee cadowgu muxuu ahay nal la daminaya ma aha waa sii daciifaya waa sii yaraanaya laakiin weli waa joogaan waana lagu sii socdaa marka anigu dee odayna waan ka ahaa dadkiina hadda meel aanay joogin awal dad fadhiyo oo in la kiciyo ayay ahaayeen dadku laakiin dadkii hadda ayagaa kacayba ayagaa taagan oo kuwa degaanadoodii inta xoreeyey oo ka dhammaaday hadda muxuu ahay wadaxaajood la galay qabaa'ilkii degaanada kaloo dhahay midiin imaan karnaa si aanan loo tuumin oo u gudbay oo dhulkii hadda qabaa'ilka lagu yaqiinay ka gudbay oo qabaa'il kale dhulkood ku jira ayadoo qabiilkii kalena uu raalli ka yahay oo aanu daraawsanayn hadda kuwa cusuba negotiationkooda iyo wadaxaajoodkooda u socdaa waad garanaysaa qabaa'ilka soomaalidu waa kala jojoba aniga maalintii aan hawsha bilaabaynay qabaa'ilaa ii yimiday odayaalaa ii yimiday oo dhahayo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ha noo yimaadaano laakiin reer hebelkan soo gurdamaya yaanay noo imaan ya maalin meeshaasaan joognay maanta laakiin ma joogno maanta waxaan joognaa war hanaloo yimaado soo gudba space ay dhallinyaradeennu ku soo bixi karaan oo qoryahooda ay xaska kale soo bixi karaan noo abuura meeshaasay joogtaa hadda marka anigu muddadii aan bilaha ahayd ee aan soo joogay frontiga aad kamana maqniyo haddaba insha allah mar dhow waa ku noqon doonaa daaliira aad umaadsantihiin su-aasha securityga iyo amniga waa soo gabagabaynaynaa hal su-aal kadibna qodobada waaweynka ah safkan waa qaatay safkanna waa qaatay waxaan rabaa adiga bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah madaxweyne waan ku salaamay iyo dhammaan dadka kale sharafta leh hadalkayga ku kooban maan ku hoobayaa cabdixiis baa la yidhaahdaa dadka intiisa badan isgaranaynaa waan umalayn su-aashaydu waxaa waaye madaxweyne maadaama security laga hadlaayo securityga dadka la rabana inay sugaan ay tahay wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ee frontline ku jira ee duurka seexanaya sidaan ognahay maalin dhaweyto baarlamaanku wuxuu ansixiyey budgetkii 2024 waxaa
Somali the bulshada ilamid ka dad shacabka waxay aad ugu anfariireen in 43% oo baarlamaanka ku darsaday halka aan wiilasha turka jeefa aan 1% lagu darin suura gal ma tahay madaxweyne maadaama ay wiilashaas ay wax badan inaga mudan yihiin ugu yaraan in review lagu sameeyo budget kaas oo noloshoodi dib loo qaado waan ka baxay عبد الحيس وباسن تاي دلنيرا ماشي جوكتو وعكا قوم بدنا لها يوم مرينا بارلمانك لا بارلمانك أدكو أقوال هاي يوم مرينا دور سد وما زد نيا ورن بارلمانكو جندي أي قادنا ين إن أي دل بدن إن لكرني ولا كرني ورن لكن سيرة أشكتين ورن ويرشو وديبو إيجس ده بحالكو سمعنا يا ظروف تدقالها أم بها سيرة يا وحدن لو ميكرز كا تشالنجز كا هيستا انت حل دبانا دمتي انت لا قرحيه انت لا دبي واد غرانيسان تشالنج اما مخو هاي عقبادو ددك موادنكا عاديغا ان هايسنن ايا حل دبانا بارلمانكا هيستو وانا دي حاندانا انستيتوشن كا بارلمانكا وا ريبوزيتوري اوف ذا سوفرينتي غوبنمادو ميش ايتي لوا ماركا حل دبانادو اادي مهم نوغو ييهين ظروفه دان وأدقينه دلك ماشي مقاردي ماشي ربان كم تدقي كران ماشي ربان متي كران مركا وحال تحق ليه ظروفها قارك أي كجران لكن ويلش النذو ومضيهين آدي ومضيهين ماشي أي شل الدلك عن وحيو يستعجن وويل البدن أنا أودن تان وح ما أنت بس حد يرتع ما أنت ويلش أيهلان أيوة أن هيلين أي أودن تان مركا رجاسي ورج هوش أي كجران باشن أولى أو آمنسن او ان فاليو لعقيت لان قفك بن ادم كان نولوشيسا قيمه اي وجوكت مجرتو كومنان كان اما ذهب كان انت انا ذهب عاد قادنيسا اورد سو ديمو اوف ييليا مجرو ماركا كوس اما قضيه كوين فاليو غا لعقيت اما مال اي هورت ويلش او تاغين اسراكيشودا مدخدا انتبا لكن ماشي وي كجرتا لعقتو وحا ولبا ما اها لكن وافضوديه نولوش in marka noloshooda la fududeeyo oo dib u eegis lagu sameeyo adba inta awood ay saamaxaysana noloshooda la hormariyo la kordhiyo meeshii ku jirta hadaf ayaynu nootaa insha Allah bamaansa hay su'aashu wuxuu dambeeyay madaxweynaha qofka ku soo waydiyay oo shaashada ka soo bixdana oo ku aadan arinta amniga waxa ka cusala hawl fududeynada in qofka su'aashu u haya madaxweynaha la soo fasaxo oo ku aadan madana madaxweyne magacaygu waa Khalid Abdulwahab muadin Soomaaliyeed aan ahay farintan gaabna adiga kugu socota shakhsiyan aniga qof aad u safar badan baan ahay saameyn weyn waxa igu lahaatay jidka la iska xiranaayo iyo checkpoint-yada dhagaxyada la iska dhigtay oo aan ahayn bar control oo laamiga kala goynaayo marka madaxweyne waxaan ka dalbanayaa in policygan policy aan ahayn la imaadid policy cusub oo muwaadiniinta dhan faa'iido u ah in la imaado خالد وما سي هاي سؤال آدي آد ريليفنت و أيو ويديي خالد هرتو عان ربعنا وشيغ الدلكا حورينتي دالي يرد الصوماليات إذا ماذا قلب كسيدة أي سميان مانتا تضوى بقول سيديد بقولو كيلومتر أو دول حورا أو حرية لومرو أو عن جاك بوينت إسبارة آني أولين مينا آن لديكي كرين شباب آن حوا عمو كبسو بحا آن لوغا بقينين أو آن هوري أجرين أي هرتو مانتا دالك كجرت خالد سفرديس waa badan yihiin oo yar waa rajaynayaa dhulkaas inuu soo maray laakin meeshan hadda waxaan laga tusay magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo sida u taal waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego magaalada Muqdisho duruufteeda wax badan ayaa iska bedelay maanta boqolkiiba boqol waaye ma ku dacwoonayno laakin wax badan ayaa iska bedelay dhagxaanteena la tusayayne mar dhaw dadku insha Allah waxay arki doonaan isbeddel degdeg ah oo ku yimiday oo hadaba socdo oo qorshe cad uu leeyahay magaalo muqdisho muqaalkeeda iyo maritaankeeda uu isbedelayaa dhan yar insha Allah aan ad ayaa ma santahay madaxweyne waxaan xaggaas uga gudbi doonaa qodobkii koowaad ee ahaa amniga iyo maxaan ku dhahay cunqabateynta hubka waxaan ugu gudbi doonaa dulay raad madaxweyne qodobkii labaad ee weynaa ee ahaa deen cafinta iyo kobaca dhaqaalaha dalka oo runtii deen cafintu aasaaskeedu waxa waa dhaqaalaha dalka su'aashayda koowaad madaxweyne waxa tahay deynta waa la cafiyay waa sax een sawab badan ee Soomaali duruufay soo martay runtii de adigaana madaxweyne ahay markii processkeeda la bilaabay een la kelena markii la dhameystiray madaxweynada ku soo aaday su'aashu ugu muhiimsan deen cafintu waxa ay tahay madaxweyne
dadka Soomaaliyeed 700,000 wax ka badan waa sabool. Saboolnimadoodu waa mid waxbarasho, waa mid caafimaad, waa mid dhaqaale oo sida ogtahay qofka Soomaaliga waxa la sheegaa dollar dhibic wax ka hoose inuu ku nool yahay. Waxaan rabnaa madaxweyne in la isbediyo deynta lacafiyay. Sidee qayb uga noqon kartaa saboolnimada baahsan ee dalka ka jirta ee ragaadisay, da'yarta ragaadisay, horumarka ragaadisay, qof walba ragaadisay? Ma jirtaa qorshe ku qorsheysan ka madaxweyne ahaan in deyntu ay runtii noo noqoto fura ama gaari nagu haga saboolnimada inaan ka baxno? Cabdixakiim, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Deyn cafintu waxay ka mid ahayday tiirarkii aan hiigsanaynay ee noo taagnay ee dowlad dhisidda ay ku socotay. Laakiin deyn cafinta keligeed ma dhammaystirayso qadiyadda hadda aad uga hadashay oo ah faqriga. Faqrigu waa wax aad iyo aad u dhib badan, laakiin si faqriga looga baxaayo ama hoos loogu dhigaayo asbaabo badan ayaa u baahan in laisku soo xooriyo oo laisku keeno. Maybe mid ka mid ah deyn cafintu sideeda uma aha, laakiin deyn cafintu waxay noo fududaynay dhaqaale caalami ah inaan helno oo aan ku dhisno waxyaabihii faqriga ama muxuu ahay poverty yareyn lahaa ama baabi'in lahaa. Fursado aan ku kaabna ayay noo sameynay deyn cafintu. Waxaan leeyahay dhaqaalaha ama la dagaalanka ama yareynta faqrigu wuxuu isugu jiraa qaybo aad iyo aad u badan oo aan qaarkood marka la fiiriyo aan dhaqaale u arkayn, oo hadda uu qaar aad ka dhawaajiso tir tacliinta. Dowladda federaalka ee madaxda aniga aan ka ahay sanadkii hore markay xukunka timiday waxaan ballan qaadnay tacliinta inaan wax ka bedelno. Tacliintu waa jirtaa dalka, jaamacado, iskuullo, laakiin waa private. Hooyada bisha aakhirkeeda $10 heli karta ayaa cunugeeda u dirta. boqolkiiba labaatan iyo afar boqolkiiba waxba nambar yaraa lagu sheegaa. Inta kale waa noo joogaan jidkay caraday noo beegaan garaangirtana wadooyinka ku racdeeyaan. In nambarkaas la kordhiyo, nambarka iskuulka garayo oo weliba khaasatan faamiliska iyo qoysaska aan bisha aakhirkeeda $10 tuuri karin ama semesterka lacagtiisa jaamacadda aan bixi karin ilmahooda inay jaamacad helaan, waxaan ballan qaadnay 10,000 oo macalin in aan teeramkan 4 sano ah aan qorno oo bayroolka dowladda lagu daro oo public schoolka aan hooyada lacag laga rabin bisha aakhirkeeda, hooyada la dagaalamaysa saxankii maxaan ku yiraahdaa cambuulada ahay caawa rarka inaanan bisha aakhirkeeda $10 bixi dhinaan u taray. 3,000 aan already horay ay dowladdu ay u shaqaalayso macalimiin ah, 3,000 oo kalena sanadka cusub ee bilaabanayo ayaa iyadana la qaadanayaa. Bajetka dowladda cusub way ku jiraan. Horta dhinaca tacliinta waa dhinaca caafimaadka sidoo kale qorshe weyn ayaa iyadana ka degan. Kaalmooyin waaweyn oo caalamina waa loo haystaa in basic health services-ka dalka la baahiyo si qofku uu u caafimaad qabo oo u shaqaysan karo. Qofka sanadkii 360 maalmood qayb ka mid ah hadduu xanuunsan yahay oo uu jiifo, wax soo saarkii dalka ayay hoos u dhigtay. Haddii 360 maalmood uu qofku active oo beerta tacbiyo geela shubayaana waa sidoo kale. Marka waxaas hor marka laysku soo xumiyo waa sidaas. Sidaas daraaddeed dadaalka dib u xoreynta dalka waxay ka mid tahay dhaqaalaha waxyaalaha soo kaabayo ayay ka mid tahay, laana qofkii xorriyad oo ku dhaqdhaqaaqo oo ku shaqaysta ayuu helayaa. Sidaas daraaddeed sanadka 2013 ee hadda gabagabadiisa aan taagannahay 14% ayuu dhaqaaleena kor u soo kacay. Sanadkan 2024 hadda fooda nagu soo haysana dowladda waxaa u qorsheysan in 2,200,000 maxaan ku raa dhaqaalaha ama dakhliga dadka soo kor loo qaado. Sidoo kale waxaa barbar taallaahay 69% ayaa faqriga dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed 69% waa faqri oo sida Cabdixakiim u tilmaamay ku nool dollar in la mid ah in ka yarba marka qaarkood meelaha qaarkood ama dollar iyo dhibic something. Dadka sidaas ahay waxaa sanadkii lasoo dhaafay iyo barka hadda xukuumaddan ay jirtay ama sanadkii lasoo dhaafay aan dhaho waxaa kor u soo kacay oo ka soo baxay levelkaas 15%. Meeshii 69% faqriga uu ka ahaa maanta statistikada ama tirakoobka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa 54% inuu marayo hoos usii socdaana markaa. Marka la dagaalanka ama hoos u dhiginta faqriga waxay sidoo kale imintaa hal marmaha, laakiin way socotaa. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kale oo dhan oo horumarka ka shaqeeya oo dhan way ku mashquulsan yihiin, iyo hay-adaha kale in maxaanku iraahdaa saboolnimada
لبابيو هوس لودigo لوسي دغو الى مركز دبي كدمات انتا كدب وحاربا انان هاكا كحصو هرو مركز دالكو وحولي هيك سفك وين وليه وسيلة وشاي نيسانة كان إسانة كوكوكوكوكا يو تارم كان حكومة دولدان إجرتي تارم كوكوكوكا كوما باب إنكارنو وما جود بكرنا عقبها وونو وسبب تاس سبب تان أوكاني هيك سيجا لبكون يلحدن صدن يتضرب سانو وهاد كدب صومالي سيو وكانيسا مانتي إنان قو أنكي ذي قارنو وضادا عن أمري إن صومالي قرحون ونبدا وبرواقع وهرق سعطي بقول سنة مركي حر إهيد كدب قو أنكي ذو إنا هاد قارنا وعند صدر يتضرب سنة سوصعدو سيدانا أسعونينا سي لبكون يلحدن أن أقارنا ماشاس لبكون يلحدن ومالين داد بدنو ماشان فردي إنك صدر يرى لو بديه ونجوبي دون dad baan ma jaan fadhi aanu joogin marka fogaan aragaasana looga baahanyahay ciribtir faqriga waa inaan fogaan arag u yeelana aanan rajaynin 2024 وهذا دخلي كور لو قادين دقالو مرنا ما كعايو دخلي انو نمبر 1 وحو كتاغين هي دكدا يو ميلا يري يرا ادي رنتينا وول بانكينا مال هورتو ماركي نلا جوغين وحي اد ولا او قبين دخلي دلك مجرى مدح وين قرش كو دو او دي قرشها كو جير او دخلي دلك كور او قادي كرتيد دخلي دلك ماركا لا هادلاي وا لبن ميد وا ميد غودن كالين دقالو انو كور سو كبو مر الله مركو دقالو سو كبو دخلي دولتنا سو كبعيا قفكا كلغيس دخلك أم كورن مركي أو فائدة وحاي أكورديا دولة دنو أكورديا عشورها دكدن كتير سنة جرني لا بكر إلا بيا طبعا وحان جوجني مالن دكدا كستا مسك بس لقى قاضو فرضا بس لقى قاضي العق وأنا ذيك دكدا أنا قاضي والعق بقى أنا دولة كسوق جلنت دكدا ما أنت لا بده بوا إلا دقالة وأد مهم وها لكن وحا آد يا آد يا آد وغبا لارن كستا مسكا أما دخلق الدكدة كإيمانيا متك برقة كمقان عشورها برقة أما إلا ريفينيو وحل يراد أي آد يا آد وغبا دان متك محوها الدكدة كيماد إلا ريفينيو غانا لعقت هادا نوغس حروتاي ويرتها واسعطا سنة كهر سيدي أهيد مانتا ما أها إلا ريفينيو غانا لفسي ديسا لكن waxa jira ila badan oo dakhli oo aan waxba ka iimaanin oo in la gargaraco oo la furo u baahan kuwa ay wax ka yimaadaan oo wixii ka iimaalahay wax aad iyo aad u yar ay ka yimaadaan oo u baahan in kursi marka Cabdixakiin dawladdu waxay ku socotaa kordhintaas digitalization wuliba si oo aan ahayn gacma isdhaafa oo lacagtu ay ku baxdo ee si digital ah wuliba in loo kordhiyo bas dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku bogaadiyo عشور تعلب بحيو قب إن أنا أهانه إن عشور تبحني هذا يا نبي أدي هذا ما صنعت مدح وينر نور سؤالات أي قطب كان كإيمان دونه دولة هيرادو وحاسيد هرتو صفف كان عدالة صوبين دونا 1-2-3 واسكوب حجينا تو كذا كدي من هدولة هيرادو قطب كلا بعدهم قد بدونا وح مدح وينر كمان كلا تنا أونلاين كي كدا ونا السؤال وقت يعني سنة أدي ويري هاي مركو حربنا قفل بنا إنتي فرصة الله هلا إنه هلا قف كان هلا دولة هيرادو een waxa jir doona follow up su'aalo kale taa duulay raado no balansan marka arinta deen cafinta iyo dhaqaalaha dalka waxaan siinayaa doctorka magacaaga iyo affiliation kaaga safka 1-2-3 uu noqon doonaa bismillaahir rahmaan rahiim dhahweena wax salaamayn salaam aleekum rahmatullaahi barakaatuh magacaygu waa doctor abdirzaaq yusuf ahmed jalaluddin waqti dheer public health ee shaqeeya caafimaad gud wasaaradda caafimaad kala duwan haddana martiini su'aashaydu waa kooban tahay waana toos waa caafimaadka waa ku far xasanaa caafimaadka dhaqaalaha waayo isleeyhiin madaxweynaha wayna si qurux badan adranaasi biha waa uga hadlay caafimaadka 2012kii adigu madaxweyn u sharaxan oo July su'aal aan ku weydiyo basic health service ku saabsan waa laga soo gudbay hadda caafimaadka loo dhan yahay oo la dhahay yoolka caafimaadka loo dhan yahay adduunku aaday oo ah qof kasto oo aslan ba xaq ah fundamental human right inuu caafimaad ka helo inuu culaab dhaqaale dareemin qof kasto caafimaad doonanayo
waxaan joognaa wadan adeeg bixinta caafimaadka ee adduunku iska illoobi aada loogu dhiban yahay kuwa adduunki ladnaa uu la dhib qabana ay aadaan halka qof ee cid u shaqeeya haddii uu xanuunsado cid waa ceertooda canugu haddii uu kansar ku dhacana qabiilka dhanaa ceertooda dhaqaal ahaan dowladdaada mudan madaxweyne caafimaadkeeda hooyada soomaaliyeed ee uurka leh ee inay naf keenta la badbaadiyo darteed horta goormaan tuugsi kaga baxaynaa oo mashruuc kaga baxaynaa oo ay dowladdaadu maalgashanay oo maalgelinay oo ay lacagta ay ku bixiso loogaga maarmaayaa deeqbixinta deyn caafimaadka dadka dhan waa ku farxeen bahda caafimaadku wuxuu u yahay sareed maxaa yeele waxaa joogsanaya deeqda caafimaadkeenana lahaanshihiyaa ka maqan oo ownershipkiyaa ka maqan su-aasheeda keliya waa raalliga oo cabdixakiin marka laga soo tago dadka waxaan ka mid ahay inta dibad aaday adeeg caafimaad u aaday culaab dhaqaale dareemay oo walaalkii ayaan keli u bixiyey layma qaaraamina waa awooda qofka maanta dowladaha wax keliya dowladdu qaban kartaa jirta adeeg bixinta caafimaadka oo haddii ganacsatadeen halkaanay fadhiyaan lacag walba ay keenaan ay samayn karin kansarkaa ka mid a transplantiskaa ka mid a ee adeeg bixina noocaas oo kale ah oo ay dowlad keliya wadi karto xukunkaa laga sheekeeya sida ordogan oo kale a u noqotay madaxweyne oo 18 miisaaniyadda gaarsiiyey 29 gaarsiiyey ra-iis wasaaruu noqday madaxweynuu noqday dastuurka xataa waa bedelay caafimaadkaaga ma sokeyso aad baa umahadsantahay doctor macalin caafimaad qabo ayaan ilmaha waxbari kara aad umahadsantahay su-aasha labaad haduu laa yihaahdo bankiga cabdulaahi su-aashaada raali ahaw fursada sida dabcan saanay noqon doontaa bismillahi raxmaani raxiim madaxweyne oo mahadsan tahay sidoo kale member oo mahadsan yihiin magacayga waxaa la yahay cabdullaahi nuur cusmaan waxaan ahay guddoomiyaha hormuud salaam foundation arrinta ku saabsan deen cafinta iyo dhaqaalaha iyo dalkeena duruuftiisa dabcan xaaladda duruufta ku sugannahay waa wada ognahay shirkii ugu dambeeyey waxbarashada daraasada la sameeyey waxaa ka soo baxay waxaa la yidhi in caruurta soomaaliyeed ee iskuulkaas iskuul loo diro waxaa loo baahan yahay $1 billion in la helo annagana almost 1 billion budgetkeena ah caafimaadka xaaladiisa siduu yahay ayadan aad baan ugu dhanagsannahay dadka soomaaliyeed way nool yihiin qof kastana dabcan waxbuu cunaa waxbuu iibsadaa si dhaqaalahaas loo helo ma filayo ina jirto cid naga bixinayso $1 billion oo aan caruurtan iskuul ugu dirno suuragal ma tahay qof kastoo soomaali ah sheega uu gadanayo ama uu isticmaalayo in lacag la saaro khaas ah oo loogu talagalay caafimaadka iyo waxbarashada middal kale dhaqaalaha ummad kasta dal waxaa kobciya waxaa la yidhaahdo ganacsi xor ah ganacsiga soomaaliya markii imaato waddankeena wuxuu ku jira waxa la yidhahdo trade deficit oo ah micnaha waxaan dibadda aadaan waxaa kaloo jirto waddamada aan la leenahay heshiis ganacsi ma jiro ganacsigeenna wuxuu ku qoran yahay baasaboor waddamo kale taasoo dhacday inay waddamo kale waxay kasoo noqon lahaa ay dib u qaataan marka arrimahaas oo ah arrimo masiiri ah aad umaadsan tahay cabdullaahi waxaan rabaa haduu laa yidhaahdo waxaa joogo madaxweyne banki associationska oo nala joogo maxaan ku dhahay doctorka adigoo magaca bankiyada ku hadlaayo iyo su-aasha deyn cafinta saddexda su-aalood maasha allah madaxweyne aadaan ku salaamay marka hore waan kaaga mahadcelinaa inaad mimber kasoo qayb gashay tiimka mimberna waa aadaan ugu mahadcelinaa inay doodaan noo soo agaasimaan aniga waxaa la yidhahdaa yaasiin maxamuud cibaar waxaan ahay CEO-ga ururka bangiyada soomaaliyeed arrimaha deen cafinta iyo guulihii la gaaray adiga iyo xukuumaddaba waa inkaga mahadcelinaa taariikh qurmaysa waaye soomaaliya aad iyo aadaan inkaga mahadcelinaa waxaan rabaa marka aniga laba su-aal ama hal su-aalay isku noqon doontaaba number one waxa waaye deen cafinta markay dhacday waxaa ka imaaday in dowladda dakhligeeda ay kordhiso dowladda dakhligeeda si ay u kordhisana waa inay canshuur qaadaa waa kugu raacsanaa waa in canshuur la bixiyaa dadkuna waa inay canshuurta bixiyaan oo boqolkiiba boqol in la bixiyo canshuurta ha ahaato midda directi taxiga ama indirectiga intaba laakiin waxaa hadda discussion bilaaw ah in dowladdu ay meel kastaba ay albaab kastaba rabto inay garaacdo serfisyada hadda anagu maadaama aan isticmaalayno digital currency ama lacagaha mobilada dowladda ma qorshe ugu jirtaa in lacagaha mobilada canshuur la saaro oo taasoo aan isleeyahay culeyskii faqriga iyo dadkii la dhahay halka dollar isku diraayaan maxaa ka imaan kara arrintaas aad umaadsan tahay
نمبر 1 هل مر كومنت يرا ريو كلي او اها هادو غراليا ايدن سو كوبا وحاجرت ايست افريكا كوميونيتي انغلني وا ايدن وا فرحت وا فرقت كو حقت واي مركا ادو ما سنتها مدخوينو كوسو دغو سدخ سؤال وا ما سنتها دكتور ادي ادو ما سنتها عافيمات كو دي وا هول ادي اد او بلارن او واد ارغتي امريكا ما تو حل اسكا هدا دود او بدن كتاغتا عافيمات واي دونيدا هورو مرتي ايا عافما ددكودا ان اي عافمات سيان يا ولي وحي اوو جيرتا مخو اهي هلغن يا دغال يا ددال بدن اي كسوتا انغانا مخو اهي ولي او بوقلكي با برسنتج كبجت كان ان كبحسنا حتى او كوبنيه بجت كان 1 بليون دولار وسنه كان حرو ان ايدي شيغو بجت كان وحو كيريهي بجت كوزاره التعليم تا كينيا ايو كيريه وزاره دان شيغا ما دلك كينيا marka maanta meesha aan taaganahay meesha soo laakin waxay aad iyo aad uga sareeyna shala meesha aan joognay aniga 2012 ila 17 markaa ay laga ma hadleen billion iyo wax u dhaw iyo half billion laga ma hadleen maanta billion laga hadlayaa iyo ka sii badan insha Allah percentage aan ku leenahay ayda 8 waa xadidan yahay waa run caafimaadka wali kaalmo caalimeen haysana laakin kaalmada caalamiga ee caafimaadka wali way soconaysaa doktor inay naga harto oo xoolaheena aan maxuu caafimaadkeena ku dabarno ku daboolno waa waxa aan rabno noona fiican oo inaan maxay aan isku haleyno maxuu ahaay caafimaadka deeqda ma aha laakin wali bariyahan xogaa waa nala si daadahinaya waa generosity ga adduunyada ay noo fududaysay kamid tahay way soconaysaa insha Allah caafimaadkuna waa udub dhaxaad waa muhiim abdullahi aadi aad u maasantahay waxaan rabaa fursad weyn inaan ka mahadceliyo hormuud salaam foundation sideeda aan ugu marabaa inaan ugu mahadceliyo magaca ummada Soomaaliyeed dadaalka samafalka ee dalka ay ka wadaan oo dabcan hay'ada badan ay jiraa laakin ayaga hadda caawa abdullahi ooday oo meesha u taagan yahay waxaan leeyahay foundation kaaga aad iyo aad u mahadsan yahay su'aasha abdu kan warun haddatan waa ka dhawaaji sources badan ila badan oo dhaqaale nooga iman karo ayaanu wili dhaqaale nooga iman oo su'aasha oo bankarka uu nu weydiin kul isku xiriir waranaga wili waxaan baadi goona laakin waxaan rawaa inaan idin sheego bartiisiqaan bar uma kortaan haysto oo dadku waaba la yaabeen cashuura waxaan laga rabaa marka la yiraahdo dadka qaarkiis waxay la tahay haaj qariib ah oo ay la yaabaan bo marka la yiraahdo meesha lacag laga rabaa mobile money gal lacag laga rabaa xawaalada lacag laga rabaa transaction ka bangiga dhaxdhaco ayaa lacag laga rabaa telefoonka laga rabaa wax ka soo supermarket ka marka aad iibsato maxuu ahaay kilo tufaaxa ayaa laga rabaa lacag isdaafto oo gacan ka baxdo oo gacan kala gasho oo dawladdu aanay cashuur ku lahayn majirto dar boqolal milyan joogta hadii ay tahay iyo hadii ay xabad nacnaca iyo koob shaah oo aad cabtay ay tahay dawladda cashuur ay ku leedahay lacag gacan ka baxday oo gacan kala gashay kasta dawladdu lacag ay ku leedahay waana sidaa kaliya ee dawladdu isku maamulo isku hayaan waa run taas waa naga maqnay inta yarta mugo la soo aruuriya xanaaneynteeda ilaalinteeda iyo wixii loogu tala galay iyo wixii ay maxaa ay ilaahay ku bixinteeda way naga maqnay wax badan naga maqnaan soo kabeena corruption ka inaan la dagaalano oo aan baabiino fasahaadka waa hawl bilow ah waa jira fasahaadku waa dhameeyna ma dhayno laakiin waa hawl bilow ah oo aanay naga go'an tahay mana aha war iyo maxuu ahaay siyaasad iyo propaganda inaan ku waxayneyno arima talaabooyin dhabaan ka qaadno kuwa kale oo dhaba waaweyn way ka soo socdaan maxuu ahaay arinta digitalization kaana u soconaayo gacan lacagtu cashka inay gacan isdhaafsadaan dhanba in laga baxo oo maxaan ku raadahay habka digitalka ee modernka adduunka ay u dhaqanto ayaan u soconaa asbaabahaas marka la isku soo wada celiyo hal meel ay ku soo wada dhamaanayeen waxa waayo baabi'inta iyo hoos u dhiginta faqriga dadka Soomaaliga in caafimaad ma heli karo ilmiis tacliin umato waxa la yiraahdaa vicious circle of poverty kulli waa la wada yaqaan dadka way garanayaan xayndaabkaas faqrinimada oo laga bixin aabiya faqri ah wiil faqri ah gabadh faqri ah u dhalaya waxma barayo uma awoodo inuu wax baro ma awoodo inuu waxeeyo nolol sidoo kale oo maxaan ku yiraahdaa faqri ku noolaanayaan ilmaha dhalan waa sidaas qoyskaas qof ma ku kaba dhamaanteen miyan ka wada nimid asalkeen marka magaalo marka nimiday faqri ayaa la wada ah kulli dadka aniga ila mid ah oo daadadu gaartahay xamar sida looga noolaan jiray haddii aan ka sheekeyno maanta waxa laga yaabaa dhalinyaradan meesha fadhida qaarkood
إنه impossible أي لطاي لكن نرى آدي آدو آدك قولي طبان قويس إيد دقنتاي عشون بناك يالب بيها لغا وضا درسادو هل محو آي سولي أو آن محو آي لهين الله وضا قالو يعني وحسالة صومالي ما أنت إن بدنا قويسوسك صومالي قولي أو قاري دقيهين أما عريش هو أهذا أما فيلا هو أهذا لكن در بساس أوريكسان أو شان آشون أو شان آشون أو بيانا إي بناك أطالو شان برجكو أو قادة لغو وضا كرسانا إي بناك أطالو محو آي تقل واقص ليسا دادك سو قاري كبتاهي محو آي نراش أسان كنن مدين محا نوغب بحني قف إنو وحبرتي قف إنو وحبرتي أيا قويس كدن اسبدل كسميني قف إنو وحبرتي دمانتين دليلا ميش جوكت قدال هدادو أبترسطو أبيا أبايو هيدا تعليمته ذم حيهيد أبوغا أييدا أنا تعليمته ذم حيهيد مركا وقركرنا تعليمته ووحا أغوار رأي فخر قال الدرلو وضدكو أي فخر وبحان قبردو أما ويلك مركا وحبرتو وحبرتو أي جامعات كبحدو هرتا دي قويس كنو لش وحبدنا اسك بدليو oo wax badan waxay marka tacliinta priority number 1 ah si oo fakhriga looga baxo marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka la waa ku cilinaya cabashadeeda iyo bogaadinteeda iyo bariyadeeda intaba cashuurta hal la bixiyo dawladda cashuurteeda hal la bixiyo dadka dawladda u shaqeeyana cashuurta dawladda ee dadweynaha laga soo ururiyay ha iska ilaaliyeen aad iyo aad u mahadsantahay aad ma santa madaxweyne aan hal su'aal ku soo gabagabeyn doonaa haduu la yiraado qaybtan intaan u gudbin qaybta saddexaad runtii aadi aadad aan runtii u tafasiray madaxweyne in sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi doono aan qodobkii saddexaad ee waxaan u gudbi doonaa bariga Afrika iyo iskaashiga caalamiga ah qodobkii saddexaad ka dibna qodobka afraad laakiin hal su'aal ayaa jirto oo xagga layga soo weydaartay adiga haduu la yiraado ayadan ku soo gabagabeyn doonaa su'aasha been cafinta bisla assalamu alaykum magacaygu waa Cabdirsaaq Xasan Maxamed waxaan ahay dhalinyarada ama odayaasha magaalada ka xambaalato bislaan ku magac dheer ahay maadaama laga hadlayo horumarka dhaqaalaha mar walba oo abli imaado dhaqaalaha wuu kordhaa marka dhaqaalahaas kordhayna dawladda canshuur badan ay ka heshaa ayadoo oo saas jirto Brafordka shirkadaha Brafordka ah waxaan isleeyahay ana aragtideyda waa shirkadda ugu weyn waa Hormuud oo dhaqaalay aan ashur bixiyaha ugu weyn aan deeq bixiyaha ugu weyn iyo shirkadda shaqaalaha ugu badan ee Soomaaliyeed ilaa 300 kun ay ka shaqeeyaan saas ay tahay shirkadaas waydii ugu dambeysay ilaa 9 qaraxa loo geystay dawladdana ilaa hadda meel ay ugu hadashay ma aqaano marka arintaas maxaad kaga qorsheysaan asalaamu calaykum aad iyo aad u mahadsantahay Hormuud waa intaad ka sheegtay waa national company waaye iyo kuwa kale oo badan oo dalka ka jiraba dalkaan waxaan rabaa inaan wax yar xusuustiin dib u qaado nimankan khawaarijta ah waxaan soo marnay inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhiya ay weeraraan ay galaan madaxtooyada jamhuuriyadda inay soo galaan oo aniga oo madaxweyne ah ki khawaarijki ugu dambeeyay meel 100 mitir ee jirta lagu dilay oo lagu joojiyay oo hadafkoodu ahaa inay madaxweynaha dilaan dalka ay qariibaan baarlamaanka Soomaaliya galeen maxkamadda ay galeen intay galeen maanta xajoonkaas waa qariib waa soo dhamaadeen ma jiraan waa run shirkadda Hormuud waa la target gareeyay nimankan sidoodaba Soomaaliya wixii dan u ah dhamay target gareeyaan ama private ahaw ama xukuumad ahaw ama shakhsi siyaasi oo caam ah oo la yaqaan ahaw ama qof businessman ah oo qofkas wanaagay la dirirsan yihiin waa colka wanaagga waa nimankaan shirkadda Hormuud shirkad Soomaaliyeed oo sida u tilmaantay intaas oo kun qoys qof oo Soomaaliye qoys Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin adeeg maxuu ahaa nadiif dalka keentay in hadaf laga dhigto oo adeegii la burburiyo oo dadkii adeegaas u adeegay maxuu ahaa jidka lagu ugaarsado oo la dilo oo dambi ay leeyahay ayuu jirin cadaawada colka ee nimankaan qabaanay ka mid tahay waa ka xunahay laga waxaan rabaa inaan ku sheego dawladdu kama indhala dad badan oo xirxiran arrimahaas oo baaritaan ugu socdaa dad badan oo xirxiran la soo qabtay baaritaan uu ku socdaa oo la baaraya oo la ogaanaya oo maqli doontaan ayadoo la leeyahay qar xisaas ahay oo lala beegsaday injineeradii Hormuud ama maxuu ahay isgaarsiintii towerkii isgaarsiinta iyo wax lamida ayuu maalin maalmaha kamid maxkamadda la hortaagan yahay waad arki doontaan
marka waa qofka soo Soomaali oo cadawga u dhibaatay waa ka xunahay shirkadana dadka dhibaato ay soo gaartay kamid tahay insha Allah waana laga gudbiyaa dad madaxweyne aadi aad u maasan tahay waxaan ugu gudbi doonaa qodobka saddexaad ee ku aadan ururka baah wadaagta geeska Afrika iyo iskaashiga caalamiga ah een madaxweyne dhowr isbuuc ka hor waxaad calanka ku beerisay een baah wadaagta Afrika oo runtii Soomaali ay ugu dambeyntii xubin ka noqotay su'aalo badan ay ka jiri doonaa duulaara laakiin su'aashayda aan ku bilaawdo oo ah ururkani waxa la yiraahdaa waa urur ay dominate gareeyaan dad aanan muslim ahayn een Soomaalidu maxaa la dhahayay waxay ka yihiin dad aad iyo aad u yaray ka yihiin waa sax Soomaalidu waxay miiska soo saari doonaan dynamic gooda waxay miiska soo saari doonaan geesinimadooda waxay miiska soo saari doonaan sidii u dhirin yihiin meesha uu joogan laakiin annagu Soomaali ahaan dalka Soomaaliyeed sidoo uga faa'iidi kara faa'iidada ugu jirta maxay tahay inay ku biiraan baahwadaagta East Africa marraba qofka Tanzania jooga ii kama hadlaayo laakiin dowladahaasi annaga maxaan u haynaa haday kaaba noqoto dhaqaalaha doon noqdo location hadoon noqdo maxaan noo diyaar ah oo aan uga faa'iidi karnaa madaxweyne Abdulhakim horta de waxa aan ka faa'iidi karnaa enormous yacni tira kooban ma aha oo la tiri karo laakiin mathalo ayaan ka soo qaadanaya saan hor u sheegay horta fogaan arag inaan leenahay bari Soomaalida maanta hadaan iyo xaaladda maanta aan ku suganahay haddaan ku caqli noqonahay waa dhibaato berri waayo horta waxa noo muuqdan u adeegayno dhan oon u wada ordaynahay waa berri berri waxaan arkaynaa Soomaaliya aad iyo aad barwaaqo ah dalkaani inuu barwaaqoobo yacni wixii uu ku barwaaqoobi lahaayo dhan uu leeyahay hadday tahay khayraad oo bar iyo beer iyo bad iyo dhammaan hadday tahay hadday tahay mowqica meesha uu ku yaallo haddii ay tahay waaleena dadkeena qualitygiisa firfircoonidooda maxaan ku daa furfurnaantooda waa asad kale oo aan leenahay dhaqaale ahaan dadkeenu waxay u baahan yihiin suuq ka ballaaran suuqeena gudaha localka suuq ka ballaaran u baahan horta suuqaas maxaa oran dhowr boqol milyan ah ayaa dalkeenu kuwa hadda jira iyo kuwa hadda jiri doonaba berrina dalkan wax soo saar u yeelanaya warshado beero dhinac walbaan yaan ka hormarinayna suuqan u baahannahay aan berri tagno waxaa markaa suuq mustaqbal waaye sababta aan usoo galnay ee maanta muxuu ahaayee ma ahan inaan waxaynayno waxaa intaas dheer Soomaaliya locationka istraatejiga aan ku naalnahay wuxuu yahay mid isku xira Afrika iyo Khaliijka mid isku xira Afrika iyo Asia badda Indian Ocean dhinaceeda kale qaaradda Asia weyni ka badneed oo dadka badneeda ku taalo Afrika haddii loo socdo meelaha ugu horreeya laga soo gala noqon karna Soomaaliya hab Afrika iyo isku xira ayay noqon kartaa caalamkaas ee waa Asia oo qaaradda adduunka ugu weyna ama Khaliijka oo wadamadii adduunka ugu qaaday intaas laakiin waxa dheerba annaga wax soo saarkeena warshadaheena wixiina market dhowr sano kadib anigu waxaan aaminsanaa 10 sano ka yar suuqa dadkeenu waa lagu yaraanayaa suuq ka ballaaran aan u baahanahay aragtidaasaan qabnaa oo suuqi ka ballaarnay aan u raadinay waa qodob qodobka labaad waxaa soo haray dad aan muslimiin u badnayn afrikada suuqa muxuu ahaa dhaqaalaha bariga afrika dad badan oo muslimiin ah ku jira tanzania population keda meeqaa muslimiin ah kenya meeqaa muslimiin ah xagga mugu loo sii socdo xeebta laga sii fogaado hasi yaraadaan muslimiinta laakiin dal aanay joogin ruwanda waa ogtihiin genocide-ki ka dhacay masaajidda lagu badbaaday dad muslimiin ah joog East Africa oo dhan ugaa tagtid markay meel la isugu yimaado oo la ducaysanayo diinta islaamka iyo diinta kristaanka labadaba waa lagu ducaystaa marka muslimiinta muhiimadda ay kaleeyin waa garan kartaa horta kuma cilla waa qodob qodobka soo haray treaty heshiis ayaan uga mid noqonay oo aan soo saxiixay aniga suuq Afrika laakiin heshiiskaas waxaa ka weyn constitution-ka dal kasta uu leeyahay dastuurka dal kasta ayaa ka sarreeya heshiiska aan ku midownay ee aan wadanahay Soomaaliya sida dal kastoo kale xubina dastuurkeedu wuxuu ka sarreeyaa muxuu ahaay constitution-ka waa run ayaan dhaweed waana lagu qabsaday waxaana la dhahay dastuurka Soomaaliya waxaa ka sarreeya shariicada laana dastuurkan wuxuu qorayaa qaanuun kasta oo shariicada islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuunka ma noqon karo waana lagu qabsaday dadaa dhahay laakiin dadoodeenu waxay ahayd maxaa iska quseeya dastuurka annaga iska leh annagu noo gaar yahay East Africa iska male wadamada kale East Africa iska male laakiin East Africa treaty-gaan aan kula jirnaa treaty-gaan inagu xisaabtami kartaa koob
تريتك حقوق يا قطب كراءة دلك استأو من برا ما أنتوا دونو كبيح كرا يعني ونوي واقلنا كم صار نقرا ما مصلحة عن كأرجنا وناج عن كأرجنا وآمن سنة بقولك وبقول وناج مصلحة عن كأرجنا يكجران أو كوي هراء أرتين جلايا كعرر الهاي دي مش دبات إلى ذا مال دبات كجرت ما مال في عمها ولا جلايا كستم كهالجم يدوب لعقت هالجم يدوب مرك قط بس السياسة ده هالجم يدوب وحياه بدنا تريتي كم ده سياسة دي قولي لجم يدوب كوي نجسو ري أو صدق كسانو محو أي كجريان قولي سياسة ده كم يدوب العقد اللي جمع مدوبين ضلال كم من برسك أي كجرون العقد ودي هايستان كستم مسكوا اللي جمع مدوبي وأنا اللي جسي مدوبي لأن سوق دقارها أيام وحسمين سوق واللي جمع مدي سين هاي إن أو سوقنا هاي النجا يدي أرسي كونغو هل سوق إن عندها أنت وده هاي صدم أي هل سوق يوم وأتلانتيك اللي جسوا باللاب إنديان أوشك الوكان مركب حارمنا سوق برتما بسوق برج أفريقيا أستقل سيدي سكورتان كجرو oo korayo oo soconayo Soomaaliyana way la koraysaa way la soconaysaa sida ugu dhaqsiya badan ee aan active uga noqon karnaa waan uga noqonayna hadii aan leeyahay suuqaasi maslahad weyn oo Soomaaliya oo mustaqbalka ayaa ku jirta aan ka dareenay waa aaminsanahay kuwi horteen galayna way ka faa'ideen anaguna way ka faa'ideen insha Allah adi aad oo maasantahay in hadii la yiraado qaybta su'aalahan gali doona ee ku aadan arintani su'aaluhu hadii la yiraado gacantaagi ku bilaaban doonaan een xaga aan holodeynad mikrofoonka waxaan rabaa ninkan gacanta taagta ninkan wan kadib labo waa idin jeeda tu kadib ninkan imaan doona su'aash magacaaga iyo su'aash aad u boobsi aad oo maansan okay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan wa salaamaya ugu horeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed een magacayga markaan ku bilaabo magacaygu waa Umar Awale Abdulhakeem wuxuu dhahay istacriibi تعريفين تصنع affiliation كه عدة مش هذا ملك الشقة صديقك هذا أرضي تعرف affiliation كه هذانيش وحن هاي قف كي وهر يا صوماليات أو دولة ماليشي بلا شرف كي وسري سسيس خاصة وحن خاصة مهاتير محمد مركا سؤال شيء ذي وحن روا تدك أنت فري بدنا وحلي يابين East Africa الغبير أنا وحن روا إن إرعدان إلا هالكاس South East Asia نايلي ماتا مركا su'aashay madaxweynuhu waxa ku saabsan tahay nearly ku dhawaad 20 sano waxa ku dhex jiray dawladda Malaysia anoo wiiliga wiil ajaanib ah Soomaali matalay runtii madaxweyna dawladdaada ma dabaqi doontaa look to the east policy wax la dhaho maadaama hadda wadankeena soo kabay dhaqaale ahaan aan u baahanahay in dadkeena iyo human development aan sameeyno qasatan dawladda Soomaaliya hadda waxay sameey doontaa vision 2060 aniga waxaan goob joog u ahay fikir ajaanib ahaan ka dhiibtay dad badan oo heer Malaysia meesha ila fadhiyaan oo ra'iisul wasaaraha kamid ahay hata vision 2020 Malaysia inay gaarto maanta way gaartay ra'iisul wasaar Mahathir ana kamid ahay maalin walba waxay dhaa Umar luqadeena aad taqaanida dawladdaada goormayne oo kale ma san tahay Umar aad ma san tahay ma san tahay kala lagu beeri doonaa Ahmed bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ahmed Cilmi een waxaan ahay adiga 12 sano la soo dhaafay waxaan qayb weyn ka ahaa dawlad diska iyo arrimaha horumarinta ee ka shaqeynayay haddana waliina ka shaqeeyaa een su'aashaydu waxay ku saabsan tahay een arrimahan ee EAC macnaheedu waxaan horey member uga noqonay COMESA oo processkeedana maareeyay xilligaagii hore 12kii uu soo bilaawday waxa processkeedu socdaa WTO waxaan member ka noqonay African Free Continental Trade haddi oo EAC aan maareeyay member ka noqonay wuxuuga marka waxa ugu jirta cabsii ah in COMESA iyo African Continental Free Trade iyo WTO iyo meeshi ay ku dambeeyeen in EAC iyadana ku dambeyn doonto oo ay naga noqdaan wixii laabla ka ay naga noqdaan iyo member ka noqonay inay naga noqoto laakiin treaty walbaad ka qayb noqotid waxay u baahan tahay wax la yiraahdo domestication ama in la Soomaaliyeeyo oo su'aashii haddana la weydiinayo oo diinta Islaamka wixii waafaqsan ama ka soo horjeedo in laga saaro oo wixii laga dhigo la Soomaaliyeeyo ee u baahan tahay marka su'aashaydu waxay ku saleysan tahay maxay kaga duwan tahay EAC da hadda COMESA iyo African Continental Free Trade Agreement iyo maxay kaga duwan tahay koow
ما أودنا أما بريورت من وقتها وقت حاضرك في قال إسكار ربح تاب بحنو أباعي ومحاكورة داي العقل إسكار ربا WTO وحال أقنا هاي challenges كأقوين النهار تاعنا وحيت هاي في إسكيدي إن أنا الله بحنن وإلا ياد مدرس دحسن أفر سنة أنا الله بحن ضدكي كسر شقيان كم ده قرشين وحوها سدحسن إن لو لما يسترو WTO سدحدي سنة إنتي دافتي إلا ياد مالي مرة سنة أنا الله أقول مارك إن نقدر دمتو مارك تي يولس إن نقدر دمان هي priorities كا أو EEC أي لابلا كا نقدر نقطة سيدو كوي هورن أي سوشيال سكوبلا إيجي ما أدينا إلى مدى السؤال كذي هالسؤال أنا أريد نعطون. وما سنتين أديات. أرد الدل كان وعقبات كوها أو دبر كوها يي أمر الدر وح ليه راد. دل كوا دبرنا ما رو دقائق كر يعيد وما كرت يعيد أي وتي كرانو جار مجرن. إن أنا أدوية مرنو أنس عنواد أركت اللي بعتاد أنا جاي ستاي قفك سومالي جامركو ومرتبو. marka hadda un baan soo gaarnay meel aan dabarkii intaan iska furnay iska dabcinay wili naga ma wada furan mine aan rabnay inaan dhaqaaqno ejiga gaar doona laakin mar walba anaga waxa role model noo ah dadka gaabka noo dhaxeeya oo yar yahay ee gaabkaasi aan degdeg u gaari karno inta aan maxuu ahaay Malaysia iyo Japan iyo maxaan ku raaday South Korea iyo aan hadaf ka dhigalahay maanta waxa islaahay ama East Africa Community wadamada ku jira ama nooga fududahay إن أنا هدف كده إن أنا قارنو كينيا لما نقولنا تنزانيا لما نقولنا رواندا لما نقولنا دافنو أما هدف ورقصية بدن إنه تاي وإلا تاي تاس مدك على دل كان محاربنا دل كان سيدي سبها هل وح أساس حاربنا الدنيا ده سيدا إنه شيء إنه ولا نحاربنا أرض هذا الدنيا ده سيدا إنه شيء وما نقولن waxa aan sheegayna ay quruxda badan oo dhama adduunka qabsataa amnigeeda inay isku filnaato waxa la yiraahdo gobnimada ama sovereign calaamayn uu leeyahay amnigeeda inaan ku filnaano oo dhaqaaleheena ku filnaano oo aan maxaa ku diblomaasiyadeena ku filnaano oo maxaa ku amnigeeda wali xuduudaheena iyo cirkeena iyo badeena wali nooma qoto nooma controlna maalin walba ku sii saqeyna waa ku sii socona khawaarij liman la yiraahdo oo dhib badan oo adduunka dhama ay isla fiirisay ayaa dalkii yaan waayis oo nala degan waa taa maalin walba engineer Habil ay xaq ku qarxiyeen iyo la leeyahay marka waxaan rabnaa anagu waa soconaa inaan member ka noqonaahay waa si fiiga inaan bixinaan waa si kale organizations ka qarkood waa run oo aan ka nahay fiigood waa bixi weyn qarkood yaani maaha inaan maanta bixi karin 30 sano la soo dhaafaan lagu soo dalacay membership fiigi صدّن سنكور أورجانيزيشن إسكي عن ممبر كأين صدّن كل سنة في مقاس دور مليون دولار يعني أنا لقصة دلعي نيجوشيشن وده حاجة جودة أنك قلناي بيمنت بلان أن لدك سنة سنة دور وحيرة إنك وابح لنا كوا كانوا نسيدو كانوا بعير دونا دي ما سكدي قدونا لكن بس إسكا ما بيحكر تين ماشين إسكا ففادي ما دهين سو ما لدو عكوما ما دا دين قرقبة دولي قرقوية ملها وريا إسكب بيح العقدة إن اللي يرمانه والبرقان ولا سطور وهلا النهاية لكن والعقدة إسكب بيح وين ولا جرع دي مشي منبر كماها نلا ما دهايو ما أنا يعني ما ده هذا ما لا كاركود ما مرك كاركود وحن خاص إنك وقالنا عط عط مليدين إن الأرض لكن هذا نوا واسكنا وكسرنا إلى هذا ما أنا عط كلهين وعط كين اللي قبلنا ذي ما أنت تاجي يعني مشرتو مرك وعربا أحمد كوي هور أحمد وكوي هور كبد هنا وكبد هنا كو عصب هورنا كسيم إذا نقوم دورنا هذي هذي هذا ما سنت هاي وحنسين دونا قف دمر حنسين دونا أو قبل لا قبل قاعد تكتب هيا السلام عليكم ماذا حوين فرح فرحات زائدة إتاينا ما أنت كواركو مو ملينا داي حسوزنيسي 2019 تنزانيا سكواركنا So it's such a pleasure to see you. Madu xuyna xuyir markan baaga muntada hayaas aragna. Wa ma santihiin waxa rabay arintan oo iyo si inaan su'aalo ku weydiyo madaxweyne. Horta waxaan ahay Farax Hassan Nuur, waxaan ahay wariye. And door bila waxaan ka sameynayay muqaal oo documentary oo ku saabsan kubirista Somalia East Africa I don't know ina fursateen
دلسن تي في ايا لا شقينا ارنتاس وانا سو ديني سو ماركا وحان سميناي ريسيرش بدن دد بدن ورسناي فروم بوث انجلز سومالي دا يو ايست افريكا ممبرز كا وخيلغاس جوجين وحيابها دد كبدن كدو كتبنايان او سوماليا وخاي كميدهين ان ان روب غراندونو دي فيل لايك دي ار جوينت تو بي روبد ان لا دعدون يس اوكي وايو We don't have the capacity to compete with what the mothers collect. Okay. Hadai ma tu haga danka capacity ko haga danka skills ka. We have such a big gap on that. Okay. Sido kale qofol bosomal hada ma tiraadi EAC aku biresa. Wadaan ha wadi karna Kenya visa laan. They are thinking to go there, but how can we attract people to come to Somalia? Eba ma sa taifra. Yeah. One last question, yeah. Aye. وحير سوري هيا سوق بقبي وحاج شيرو داد آد وبدن وقان عسيال آد ووين كله وضمدس أني تنزانيا وقصة كوري I know a lot of people who have a lot of money all عقب بدن هستان أو سوماليا ما أنتوح بدن كوسمين كرا investment سي سومالي دا أو كونو الإست أفريكا لو كين كرا سوماليا هذا ما سنتا إفراح مدح ويني إفراح برنكاس very important هذا مهم إفراح وما سنتا هاي هارتو عارو أنا كوش يقول مدة سنة ذا أيام نيجوشيشن كأن أنكو بيرنو سوق أس برجع أفريقيا أنكو سجري شئو دلني يرو إلى بقول جاريسو كلا دوون أو سوماليات أو بروفيشنالز عرف هذا يلا أيام كقريب قلي وده حاجتك أنكو بيرين مشا وعارو أنا وشئو أرتو فيدباك إيست أفريقيا كوميونيتي todobada wadan ee naga horreysay ku jirtay wadan kasta dad soo dirsaday markaas ah koox khubara ah oo dalalkaas ka socota ayaa inta timiday oo maalmo dhan joogtay waa wada aragteen markale koox Soomaali oo complete dhan ah baxday Nairobi ay tageen hadana maalmo dhan ayaa hadana wada xajoodka Nairobi ka soo feedback ka soo noqday waxay ahayday Soomaalida exceptional inay yihiin oo ay si aan hore loo arag inay u wada xajoodeen oo ay وحال إيسو قد بيليس كدت كقريب قال أو مرد وأن ربنا إن أنا أقبل إنه حفلة أو مهد علينا أو مهد علينا إنه دت كاسي دلنا يارو أنت بدن حي على دولة دخشقة أي أبطناين أو حرفض ليالا هرتا كباسي تحمنا ما هاي سكيلس ممكن تما هذا سؤال هذا مر بدن وردها سكيلس كباسي سكيلس كحيرنا ما هاي ستو لكن كباسي ليميتيشن كمال كرونا غايستا أما حنبادة أو أودة قدرة مال كرونا غايستا وأنت نغايست mindsetka haga maskaxdeena gaaysta shakiga kala cabsida kala amibaha isku kalsooni yarida tan haysta waa intaas engineer laan iyo dhaqtar laan iyo economist laan iyo xisaabiye laan ma hayso dhalinyaro badan oo brilliant ah oo ama dalka gudis wax ku bartay ama dalka dibadda wax ku soo bartay Soomaaliya ajoo laakiin mushkiladna haysta waa mushkilad oo haga muxuu ahay maskaxda awaay dadka Soomaaliyeed markasta waan dhahaa haddana waa ku celinaya war aan ka nimaado cabsida iyo shakiga negative energy ga nagu badan aan meel dhigno positive energy aan la nimaado waxa san aan rajeyno biri inay maanta ka fiican tahay abd hakeem inuu caligi shalay ka fiican yahay hotelkaani inuu aniga 5 star hotel new york ku yaalo jazeera iga fiican ma gaar magarno ma laha hotel ka insaan ma laha ba gar war 5 star ka new york ku yaala ama brussels ku yaalo jazeera aniga 1 million times iga fiican so dadka soomaalida meelaha aan laanahay oo aan weeg ka nahay oo aan maxay aan kuleenahay waa meelahaas xirfadaha naga ma maqna waa ku filanahay ganacsiyadeena dadkeena ganacsiyal badan oo innovative ah oo creative ah oo maxaa ku ibdaaciy yani wax walba oo cusub inay sameeyaan yaan diyaar u ah maxaa ku iraadaa waxaan leenahay dad xirfadlayaal oo yaqaan marka ifraax waa maasantahay laakin East African lama darob gareynaayo waana waa oran oo si xambaaran doona marka nala arko waxaan ku filanahay waxa soo haray maalgashiga Soomaali maalgashiga Soomaali dibadda yaalo inuu dalka ku soo noqdo waan rabnaa mid kale oo ajnabi ah oo dibadda dad kale ay leeyeen inuu yimaadaan rabnaa dowladnimo sideedaba waa qawaaniin dowladdu meesha ay daciif ka tahay dad aragtay qawaaniinteeda daciif ka ah fragility ga ama nuglaanshiyaha la sheegana waa dhinaca qaanunka dowladda federaalka ee Soomaaliya
سنة كلا صورنا في وحي تبسي قوانين آد اتربضن و اه قوانين تقني رجلين يتقالها انو صوقب هذه اي تهي مالقشيقة الى المدى اما investment protection لو هذه تهي هذه تهي الى الانت حكت قفك اي حكت شركتها شركته هو شخصية قانونية قفوها حكتو الى الالي او للدفاع هذه تهي قانوني دولد ويارتي محان كورا قانونك لدقالنك ارقق حسادة قانونك محان كورا هذا سايبر سيكوريتيكا قانونك محان كورا هذا عنا قبطين تحديدا كوا قاب درد وضا dadka dhaqaale oo dhaawacaya sida qaabka dar uu maamulayo in cunu qabteen dawladdu iyo qaranku uu ku soo rogi karo qawaaniinadaas oo dhan waxay ka mid yihiin qawaaniinta soo jiidanaya dhaqaalaha maxaan ku jiraa dibadda yar inuu noo yimaado waxaan la baa dawladdu inay ka fikirtaa maxaa soo jiidayo maalgashiga iyo dhaqaalaha dibadda jirto iyo maxaa naga riixaya ama naga sii eriyayo dadku inay noo yimaadaan وحد قوانين تاسو دمي وفاكتورز كاما حنا سو جيدا يددكو انو دغاليما ددك سومالي دنا كود اني سو عليان كو كلو اجنبي ان سومالي اهن دقالو دو اني دالك كينا برايورتي برواني دولو دو تاو ماسن مدحويني اذا وماسن تاهي اذيقا كواتو سو اشي بحا سو جيدا دون بول فاكتر كا قف كان وحكو يدينا سؤال اه نلم جو وحكو يدينا سؤال اه ان اغو كبيرنا سو قاسي ولي فقر جينو اد وين يهي وحسو سار كينا بيرا حولا mundan ta malasiin doona si aan sahad sheegaysa pool factor ka ee nagula soo jiin doono arinta madaxweynaha aad ay muhiim u tahay ku aadan wax soo saarka dalka aad iyo aad abdurrahman abdullahi rabe wilge waa maadsan yahay horta waxaan rabaa inaan sheegno war dhow iyo 10 sano la soo dhaafay beer lama tacbin dadki waa tacbi waayeen beerihi ma aha inaan rabin sheeko waxa jirta dadka Soomaaliyeed hadda kor aan u sheegay hadii aan ku celiyo waxaan tagay baydhaba bayda walaal boqol iyo 80 kun qof ah kunul dadkeeda asalka 700 kun qof oo barkacayaal ah aad dhex degan aad dhinac degan waa laba jibaar saddex jibaar dadkii baydhaba dad u dhigmaa degan meeshan ku boqdan u tagay hooyo Soomaaliyeed ayaan u tagay oo aan la faristay meesha ka soo qaxday ka timiday sababta ku kaliftay inay xaradan timaado ayadoo aad iyo aad uga xun oo yaani ka xun ka niyad jabsan meesha ay joogtay inay timaado ayay waxay ii sheegtay duruufti ku kaliftay waan xilliga abaartu ay jirtay waliba waxay dhaadeen xoogaa yar oo ari ah iyo xoogaa yar oo lo ah ayaan lahaa beerna waa lahaa lodi iyo arigi abaartiyana dhaafiyay waa dhamaadeen beertiyan u soo jeesanay roob yaraad ay beertiyan soo aaday maalintii aan soo aadaa la ii yimiday laba wiil oo shabaab ii timid ugaasay dhaad beerta lacagteedii keenay si aad u tacabtid yani qofku inuu beerti istacba lacag uu shabaab ka rabaa waxaan dhahay tiri aniga lacag ma qaban lacagna ma haysto ma tacbi kartidaa lay dhahay waa iska baxay dhahday beertu ka soo guriga ku soo noqday ma joogi karo subaxii dambadaana beertu ku noqday dhahday waa ii yimaadeen shala kula ma hadlino war waxaan dhahay aniga meel kale oo aadan ma haye beerta aan tacbo asalna muga hadda horta marka beerta tacbiis waa lacag dhiibtaa beerta marka tacabdo waxa ka soo baxana boqolkiiba konton ayaga iska hadana qaadanayo waxaan dhahay beerta inaan tacbo ii ogolaada wixii kasoo baxa boqolkiiba kontankiina qaata boqol iyo kontanka ii soo haraayay lacagta maanta iga rabtaan ideemiya ka goosta haddan ayada waa la iga diiday dhahday hooyaan ahay ayeeyaan ahay option kale oo ii furan khiyaar kale oo ii furan waa waay oo aan ahayn inaan meeshaan imaado iilina indheedu kusoo istaagtay markii intaas dhahaysay dadku horta waa inaan fahmnaa duruuftaasaan kusoo jirnay dadkeena waxay ku qasboonaadeen caalamku inuu nagu kaalmeeyo bisha aakhirkeeda qofka qoyska $80 in loo tuuro telefoonka uu ka fiirsado oo si uu raashin ugu soo gato beer tacabku waa la iska dhaafay beerihii waa goofeen waa faaruqeen malaha hadday noo bilow tahay kow dadkii weliba mushkiladna haysta maaha dhulkii waa la xiray ord beertaada tacbo maaha dadkii aan beer tacbin muddo dhowr sano ah oo noloshoodii meel kale iyo si kale u jeeyay sidee dib loogu jeheynaa inay beerihii tacbaan labsideeda waa hawl kale oo weyn oo dawladdu u taal kow beeraha industry yacni commercial level inay noqdaan oo aan maaha halkii hektar inuu sektorkii iyo oo qoyska u beeranay maaha boqolaal kumanaan hektar aan rabnaa in la tacbo dhaqaalay u baahan yihiin technology u baahan yihiin dadka soomaaliyeed ee ganacsatada waxyaabaha aan ku dhiirigelinay ayay ka mid yihiin caalamka waxyaabaan u sheegno iibgeynay ka mid yihiin dhulkaana kaala ee tacbada 10 kun oo hektar aan idin siinayna tacba
negotiations aan hadda kula jirnaa dawladda iyo kambaniyal rabo 10 kun oo hektar inay helaan oo tacbaan bas wada haajood maxaa Soomaali u harayo shaqaala laga helaya oo ka shaqeeya waa koow ashuura laga helaya waa labo badarka ama waxa soo baxay meeqa dalka gudiisa lagu isticmaalaya meeqa dibadda loo dhoofinaya si maalgelinta la gelin meesha uga soo noqoto waa qayb kale beeraha waa priority of course priority-ska dawladda ay ka mid yihiin laana nin baahan maxaa maamada ingiriiska maxay ahayd nin baahan waa nin caraysan Soomaa hungry man is angry man marka conflict-ka inay dhamaatay qayb ka tahay qofka ina baahidiisa la baahidana waxaan kula dagaalami karnaa maxaan ku raad beeraha inaan tacalno beeruhu markaa saasi aad iyo aad umaasan tahay madaxweyne waxaa intaas inoogu soo idlaaday waxaan qodobkii saddexaad waxaan geli doonaa hadduu la yiraahdo qodobkii afaraad oo runtii aan u malaynayo qodobka ugu xiisaha badan oo ku aadan dhammaystirka geedi socodka dowladda Soomaaliyeed ama hal heeskaagii caanka ahay qabyo qofkiina dhammaystira hadduu la yiraahdo waa bilaabi doonaa qodobkani dhowr uu ka koobnaan doonaa asigana aadan u soo koobi doonaa hadduu la yiraahdo fursadahana qof walba siduu mudayaan kala siin doonaa su-aalu waa imaanayaan hadduu la yiraahdo qof walbana fursadiisu heli doonaa madaxweyne arrinta ugu muhiimsan dhowr waxaa qabyo ah oo miiska saaran transition ku jiro kuwa waxa ah dokumentiga dadka Soomaaliyeed isku hayo oo contractiga social contractiga dastuurka dalka Soomaaliyeed qabyo yahay sabab badan oo qabyo u yahay oo koowi ka tahay kala shakiga aad sheegaysa laba sheegaysa is-aamina darada dadka isku hayaan waxaa jirto doodo badan madaxweyne oo suuqa jiray iyo doodo badan oo la hadalhayo oo ku aadan arrinta dastuurka madaxweyne arrinta dastuurka ah inaad dhammaystirto waa ogahay inay kaa go'an tahay laakiin dastuurka nooca aad rabto in loo dhammaystiro fikir ma ka haysataa oo ma la wadaagi kartaa cabdixakiim aada u maadsantahay dastuurka in badana laga hadlay sida hore loo sheegay doodiis way socotaa dadka soomaaliyeedna ra'yigooda sooma wada dhammaystirin annaga qaabka dastuurka inuu noqdo aan jeclaan lahayn waa qaabka aan heshiiska siyaasadeed ku soo gaarnay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku soo heshiiyeen laakiin heshiiskaasi dadka soomaalida u yaala doodaha ka furan baarlamaanka la geynaa go-aanka ma dambaystaa baarlamaanka iskale wada tashiyo iyo meeshan waxaa ku qoran muxuu ahay space for participation marka participation-ka dastuurku waa socdaa ma doonaayo aniga waxaan rabo inaan emphasize gareeyo aniga waxaan rabay waa la yaqaano hore u soo bandhigay heshiiskaasi ku qoran yihiin laakiin dadka soomaaliyeed waxay rabaan asal ah kaasaa ka asal ah iyo hay-adahooda muxuu ahay ay u wakiisheen dastuurka dastuurkan sida u socod sida la ogtiin dastuurka maanta noo yaalay wuxuu ka yimid 2012 markii cahdigii ku meel gaarka ahay charterkii laga soo baxay ee dawladdu ku meel gaarka ahayna la soo gunaanaday oo dawladdu ugu horeysay ku meel gaarka aan ahayn oo anigu madaxweynaha ka noqday ayaa dastuurka la soo baarlamaankii 9-aad dastuurka loo xil saaray inuu dhameeyo duruufahaas kala aamin baxa iyo is-aaminid la-aanta iyo kala cabsiga iyo dhaqaaqa laga cabsanayo iyo media data aan lahayn meeshaas aan joognoon baranay inaan waxyaalaba badan asbaabo badan baarlamaankii 9-aad kuma guuleysan dastuurkan saacadda u qaxay baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka 9-aad dhameystiray laguma guuleysan anaa baarlamaanka Soomaaliya 9-aad waagiisii madaxweyne ahay duruufihii jiray kumaanaan guuleysan waxaan dhahnay markii xilliga dhammaanayay aan qodobkaas intaan bedelnaan dhahnay baarlamaanka 10-aad ayaa dastuurka dhammaystiri doono baarlamaankii hore waay baarlamaankii horena isna asbaabtiisa iyo duruufihiisa kalifay ma dhicin wuxuu dhahay baarlamaanka 11-aad oo baarlamaanka maanta jooga ayaa dhammaystiraya maanta marka waxaan dadka Soomaalida waxay leeyahay yaynaan dhihin baarlamaanka 12-aad dhammaystirayo horta ilaahay idinkiis baarlamaankan dhammaystirayo laakiin dastuurka waxaan ka rabaa aniga waxa dadka Soomaaliyeed ay ka rabaan heshiis siyaasadeed waaye dastuurka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan si loo yiraahdo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah ayaa dhacday dadka Soomaaliyeed siyaasadii waa keeshe ma afduubayno ma jajuubayno ma hal midoon annagu rabno ku qasbimayno soo jeedin dastuurka qoraayo qodobada dastuurka qaarkood heshiis siyaasadeed ay u baahan yihiin waxaana ka heshiinayo heshiiska siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa ka soo heshiiyeen sida dastuurka qoraayo dadka Soomaaliyeed waa inay ka qayb galaan oo doodahooda iyo aradooda lagu daraa dastuurka
isla dastuurka qoraayo go'aanka kama dambeysta waxa iska leh baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqal oo baarlamaanka iska leh soo wadadaas aan ku soconaa dastuurka process uu ku socda uu soconaya wax la soo boodayo biri biri daba go'aan laga gaarayo waa la sacbi waa dhamaada la leeyahay maahan marka waxa aniga aan rabaahi muhiimada koobaad ma aha waxa dadka Soomaaliyeed ay rabaan oo waliba ma dhahaayo waxa dadka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol isku raacsan yahay waxa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay rabaan laana waa sababtaas sababta ha loo codeeyo ha loo waxay loo leeyahay waa sababtaas dadka Soomaaliyeed badankiisa waxa isku raacsan yihiin isku raacsanaantaasna halbeeg ay u tahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waaye sidaasaan dastuur kara wax kasta oo dadka Soomaaliyeed isku soo raacaan oo qodobkan dastuurka saanan ka rabna dastuurkeena saan inuu u kaado u rabna kaasaan waxaan ballan qaaday hore haddana ballan qaaday inaan qaado oo sidoo u meel mar lahayd aan ka shaqeeyo war wanaagsan waayo waxaan siin doonaa saddex odayaal oo maanta dhan gacmaha taaganaya Cabdullaahi Wasiir Maxamed Mukhtar Xildhibaanka iyo ambaasadorka iyo Sheikh Nuur 1 2 3 4 afar qof oo gabdhaha raalli ah maamada yes raalli ah gadaashii ma la taago yaa bis qof walba waa la beeqaminaya Cabdullaahi magacaaga iyo su'aasha soo koob ma waa idin siinaya waa idin siinaya salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu waa lagu siinaya raalli ah haye walu gusinaa raalaw magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Maxamed haye walu gusinaa marka koowaad maanaystaadu ku leeyahay madaxweynaha telefoon ama santa madaxweyne haye su'aashaydu intaana galin wax yar baan kor dhacayaa may Cabdullaahi su'aal kaliya okay su'aasha intaana galin madaxweynaha waa kuma santa marka koowaad jamhuuriyadii saddexaad ee Soomaaliya markii carta laga aasaasay afar qodob oo muhiim ah ayaa wadanka hor yaalay dhamaystirka dastuurka doorasho qof iyo cod ah amniga oo la sugo iyo midnimada oo la soo celiyo 23 sano kor 23 sano kor arintii taagneyd ayaa wali taagan inaad ku dhirrato in laga guuro status quo-ga marka koowaad waan kugu hambalyeynaya si looga guuro marka waxaan hor yaalay caqabadihii 23 ka sano hor yaalay oo ugu horeeyso kalsooni darada wali taagan koo sida daraadeed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa koo horta waa in la guuraa laakiin waxay u baahan tahay guuritaankaas inaan dadka Soomaaliyeedna kalsooni la abuuro laguna midoobo sidii loo guuri lahaa aad iyo aad u maasta marka kalsoonida lagu kalsoonida si loo abuuro aragtida alla timid ee ka duwan 23 sano maxay tahay waa maasan tahay waa madaxweynuhu aragtida alla timid oo haysanaya bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum madaxweyne magacaygu waa Maxamed Mukhtar waa oday Soomaaliya ka soo shaqeeyay doornimada madaxweyne markaad fiiriso qodobkan 44 aniga adiga aan ka wada shaqeynayna xukuumadii iyo tii naga dambeysay oo ahayd arrimaha shidaalka waa lagu soo heshiiyay baydhabo waa la helgariyay macnaha cid dacwo ka taagan maraha ma fariinta qaabka oo hadda idinka aad u gadeysaan ay dadkii fahmi lahayeen qoloyinka minibar iyo dad inaa u dhiibtaan oo bal fariinta si fiican loo gado mid kale oo aayidar meesha ku jirta waxay tahay waxaa tiri aniga dadku waxay dhiibaan ayaan fulinaya baarlamaankii sagaalad wuxuu soo keenay optionada waxay ahaayeen ama madax baarlamaan system oo awood leeyahay madaxweyne ama baarlamaan system uu leeyahay prime minister ama presidential system tii waa soo qaaday oo taas waa ku saxsan tahay sidoo kale xisbiyadu wuxuu soo jeediyay 3, 5 iyo 7 laakiin laba meel ku jirta male labadaas adaa jeebka laga soo baxay marka madaxweyne arrimahaas bal noo faafay wamaas haye xildhibaane reen haye waa adaa ku xigan baasdoore hay go ahead bowsi bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wa sallallahu ala muhammad mudana madaxweyne markii hore waa ku salaamaya oo ku mahadsan tahay in muxuu aad noo timaado oo soo dhex fariisato memberna waa ku mahadsan tahay inay fursadana siiso xayir markii hore dhakiin gacmaanta taageeyo su'aalaha markii security la joogay way celiyay marka waan salaa ku kala iska dhaaf oo Soomaaliyeed inaa heedan ku gaar marka laakiin waxyiga oo dhan waa laga hadlay waan qanacay arrinta security ku saabsan baan u kululaayo jididka xiran iyo muxuu ahaa wixii dhibka dadka qabaan madaxweynaha goormo noo imaanaya fariimaha san hayay marka hadda marka waa laga gudbay dib baan u dhiganay waxaan marka rabaa arrinta qof kale fursad ma siin karaa maya arrinta dastuurka baa la joogaa taas ay kicisay mudane madaxweyne sida aad sheegtay waa sax oo ah arrinta dastuurka inaan meesha la fadhi karin oo muxuu ahaa teram walba ay tahay inta laaba la guuro oo haddii meesha uun la joogo
أي تهاي محوا عقبات أو دولة نمدة اسمها هذا أيه حتى هالشيء ده كأن لقلي إنه عالمي كأن وحبك صعوني ده دستور لين إلا ما عملي سمله أو واحد كم الجاري هني مربوط سؤال شيء ده هاي تهاي مركا إن مدن متهوينه إن أرنت الدستور ك سورة قل متهاي إن صدق أيق صدق قرآن تهاي دستور كتلابو دي بيا وحول ليه هاي وحال الراعي هبك الدستور ك لوجا جد بيا كم الجار كواكو يلا بي يصدق بروسيجر لما راي يجرو بروسيجر كي هي هذه لما رين لها وديسين إن محوها عدي رأي قبطة بروسيجر كلا صوم مريو ومحوها لكن لددجو أن ديب لورد يجينا للسوين محوها إن هدنا تهرم كان قدام هذا لذا سنة هدر دمن أي دم هذا كديب هدنا محوها ماشي هدر يجوكتو لقى صوب بلابو وصدي أول بقى أنا هانجرني أنا انتعصر دم واتاقنا ووانجو غي ماشي كصوب بلابتي إي ماشي أسعطانو غي وحان وحبا أهين أيا لسكو هايستا هورتا قفك مدحوينها حكم قدتك جوغو waxay ka shaqeeyaan iyagu dantooda ma mana ka faa'iideysan karaan waxa weey waa noo wada taala marka in procedure kan tii la mariyo suurta gal ma tahay procedure kan tii la mariyo wixii suurta gal ah hadda la qabto wixii dhimanna bari dadka kale loo dhaaf aad oo maasan tahay laakiin waxaan siinaynaa ninka wadaga ha ambassador raal aan in yani baaya gaar ka qabo raal haa ninka si madaxweyne aad oo ma tahay gacanta u taagay بسم الله الرحمن الرحيم مركور وسلامتي منبر مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية دكتور حسن شيخ محمودنا هذا نقوم عاد علينا فرصة دي الوضع مركي الوضع نساركي نوع ما قاعد يقوى ضلمر عاد ومالي مدن مدحوينة سؤال هدايا ما انك اكو هاي ايا جرتو اي سؤال شا تستور كاسراعين اهل مروا بوبسينا وحانا هاي هورتو معالي الصومالية دادك عارق نافذك وحبرو يكو اللي حادكو وحبرو waxaa aday public schools 10 kun oo macalin la qaadanaya dal hadana ma jirto macallimiin naafa ah ama maqalka hal la aadaan ama arag naafa ka ahaadaan iskuulaadka maxaa loogu eegin loo sameeyaa public seed wadamada kale oo key ugu soo sokeyso public schools ay leeyihiin oo dadka naafada loogu talagalay caawa noo aday inay inaan sameeyneys halkaan ugu balan qaad hadaan u nahay macallimiinta ama naafada guriyaha ku jiraan si aan u soo saarno dadka kale oo la tartamaan taasi waa taas en su'aashii xigta dastuurka uu dhaadhacaya madaxweyne waxa ka hartay heshiiskii waana golaha wada tashiga qana agaarteen shan bilood 30 June waxa ku qorneed si heshiiskiina in golaha banaadir iyo maamul goboleedyada in doorasho isku mid ah inay ka wada dhacayso golaha deegaanka la dooranayo haddana dastuurki wax ku shiinay lama hayo adiga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo kordhi ma rabtiin sidee wax u cadihiin ilaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo wa kordh sidee waa u jeednaaye kooshan sano ku fadhiya koona lix sano ku sii fadhiya maxaa gaar qorin sawirka aad baa maasanta aad baa maasanta aad baa maasanta waye aad ayaa u maadsantiin caawa horta Cabdixakiima yaa furay albaabki caawa cawadi dastuurka baahayn laan dastuurka wuxuu u baahan yahay caawa gaar u baahan yahay iyo maxaan ku raadaa sharaxad dheeri ah laakiin haddana waa subjectiga maanta taagan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan muxuu u yaal waay markii wax la iska raamo ma waxaysna su'aalihi almost wuu iska wada agdhawaayeen waxaan rabaa dastuurka dib u eegistiisa iyo sida dib loogu eegaya asaga laftiisa qoraya chapter 15 inuu yaan jecelahay wuxuu qoraya qeexaya sida dib u eegis loogu sameeyay dastuurka horta waxaan rabaa inaan idin sheego chapterkaasi sida uu qorayo ayaa loo raacayaa dib u eegista dastuurka wixii aan chapterkaas ku qornayna waa laga wada xajoonaa waa laga wada hadlaa ka tagi mayno kuma qorna malihin laakiin waa laga wada hadlaa dadka ay tahay inay ka wada hadlaan ayaana ka wada hadlaayo laakiin inta badan processka dastuurka dib u eegistiisa chapterkaasi ku cadahay waana la raaca bil xaraf iyo spirit intaba waa loo raaca markaan intaas ka imaado dastuurkan 11 sano laga soo shaqeynayay 11 sano asbaabo badan waa waxyaabaha aan u leeyahay
waxay u baahan tahay habeen ama habeenno in meesha maanta aan joogno sidii aan ku soo gaarnay laga soo sheekeeyo laakiin anaga muhiimadeenu maxay ahayday waxay ahayday in aan soo yareyno wax kasta oo qaadanaya waqti dheer iyo in lagu heshiin waayo oo ummada wadooyin ay ku kala dhudhunto oo ay ku kala miiranto in aan u furnaan diidanayn dastuurkan waa wada ogtiin muxuu ahaa xildhibaan Ibraahim Yarow baarlamaankii 9aadna kamid oo ahay kii 10aadna kamid oo ahay kan oo hadda ka maqan yahay umaleynaa bas way kasii horno kuwii kasii horreeyna waa ku jiray ilaa carto ku jiray marka maalintii 2012 dastuurka dib ugu soo lagu sameeyay la yiri ilaa maanta waa soo joogay oo Soomaaliyeed mas'uul Soomaaliyeed oo siyaasi uu soo ahay uu garanayo waxaan in badan aniga madaxweynaha ugu horeeyay ku meel gaarimada markii laga baxanahay waa tan jeegay baarlamaanka 9aad dhameystiraya dastuurka la yiri kumaanan guuleysan asbaabo badan ay jirto laakiin option salaas ma jiraa khiyaarad saan waa suurtagal saan waa suurtagal saan waa suurtagal dadku midba midow ku dhigi jiray aniga kanaan raba anna kanaan raba saan loo fiiri yaan la isku taaban in lagama baxo waxaan meel naga dhigaal dhigi jiray anaga waxaan dhahnay marka dadku hal waxay ka doodaan aan u sameeyno kala doorta presidential parliamentarian hybrid system isku dhafka oo hadda qabno waxaan u dhin khiyaarad adduunka ka jira waay laakiin anaga waxaan doorbidnaa dadka inaan hal siino laakiin kama reebana dadku inay iska diidaan halkii aan keenno ay dhahaan maya madaxweynaha ku xigeen ma rabno ra'iisul wasaare ma rabno meeshan aan joogina hata wili ma anigu waxaan qaba meel fiican oo la jooga ma inta hadda dhawaaqdan way ka dhawaajisay laakiin wili hadii dadku intiisa badan ay go'aansadaan la dardari maayo lana diidi maayo annaga waxaan rabnaa xal aan u aragnay sabab ay leedahay ma sii sababayn karno hadda laakiin dalku inay taladiisa urursanaato macnaheeda in dictator la abuura maahane meel go'aan loo gaari karo waxyaaba badan inaan go'aan gaari wayna sabab tahay khiyaaraadka dadka inaan soo koobno oo hal khiyaaro dadku ay ka doodaan oo ay wax ka bedelaan wax ku daraan inaan la helay harto muhiimadda ay ahayd kow waxaa kale oo yiri wasiirka labada xisbi jaabka adiga fakala soo tiri macali wasiir aniga horta jaabka waxba fakala ma soo dhihine as per the constitution sida constitutionka uu qorayo wadaxaajood siyaasadeed oo lasoo galay oo hay-adihii ha galaan wadaxaajoodka constitutionka uu yiri ay soo galeen ayaa labada xisbi ka soo baxday dood badan oo dheera soo martay laba dastuurka multi party uu qoraa laba xisbi multi party ma aha dual party waaye haddee dual party hal xisbi iyo laba xisbi sababta inuu multi party u ahayn waa doodo iska furano dadku ay kala waxay karaan laakiin annagu midaas aragno waa midaasa dadkii loo ikmaday inay kasoo xaajoodaan ayaana kasoo xaajooday waxaan rabaa dadka soomaaliyeed meel kasta inuu sheego constitution iyo xasan sheekh la kala saaro حسن الشيخ أمام مدعوينها الجمهورية دا كونستيوشن كا إساقو إسكما لها ولح أساقو أولي هاي وحفيز كيسا لي هاي وحفيز كيسا لغا سمايا ما أهان كونستيوشن كوا دوكومنتي هشيسا أو أمد صوماليات أي لاد هاي مدعوينها نوحا مسؤوليات أو كسارن تاي أمد صوماليات إنو أفضو دايو سيدا أي قوان كو غير لهيد مدعوينو وا إلاليها دستورك سيدا كو قران دستورك dastuurkaasaan ilaalinayna waana fududeynayna wax annaga aan leenahay maybe waxaan hadda laga hadlayo wax ka duwan inaan jeclaan lahaa hadii maanta adiga xor u ah ee waxaan go'aan ka gaar la yiraado waxa maanta qoray wax ka duwan inaan go'aan ka gaari lahaa oo go'aan ku gaari lahaa oo dhila sidaa laakiin de saasay ku timid waxaan raa constitution marka la ku celina waa process socda oo u baahan in dadka Soomaaliyeed on board ka noqdaan hay'adaha go'aan gaaristaan ay ka gaaraan wax la ordaayo oo la degdegsiinayna ma aha laakiin waxa la yiri maxay ahayd maamadii xaq la geel meesha buu xaq geel wax gunta lagu qariyo waa ka weyn yihiin constitution qof iyo koox iyo cid gaar iyo wax ay qaadato waa ka weyn yihiin meeshii la geeyay la rabaa dadka Soomaali waa id agyaala ha ka gaabinina idinku inaad ka ciyaartaan maxuu ahaa doorkiina oo taladiina aad ku biirsaan oo waxa aan idin anfacayn in aad maya dhahdaan oo waxa idin anfacaya aad ha dhahdaan oo ka doodaan waa idin imaan doonaa referendumkiisa laakiin maanta la jooga xataa wali codada dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin laakiin khiyaarka aan furneyn waa meesha aan iska joogno
خيارك أن فرنين وبرلمانك اللي بيتوان هذا دستورك أن سحدانه الباب هذا سنوما فرنمان توانا أودين دستورك وأنا سبب تصنع كي كوبات أنا كترم كيجا أن أصابن دقي دتك سوماليا أن سرتين تيجا أما وح أن لهوبين مستقبل كأ وحي أبا عرادة يكرسون الدرادة كينا يكمدين سند كوبات ترد أن جوجلي وحن كاتني لبكون يلباتن يلح مركا ودم هذا تيرم كدولة دان سيد اللوجا جود باي واي سيد عدد لقى عدلاي لوجسي جدات كو أيقون راح حسن أو أنتشن يعلات قبل إن دوت هذا تجانا ربنا قف يعد إن ذلك أوجار ودستوري نوع قف يعد كاد جو أنك الجارة جو أنا ذا الجارة قارن دستور كي كعدين قارن حرر كي كعدين دستور كان مركل الأنصعيو حرر كسميز من سوما حرر كدي دارشده وإندي بوكس لوكس ما حرر كإزبيه ده وإندي بوكس لوكس ما حرر كجرسورك حرر كمحاوى سيتيزن شيبك حرر كحرر كي هذا مادي مردي دستور كله بدله أيق إلا وده بدله وبع هول دايرة نوتالو مركل يانا ماشي كوه كنن يانا انتان دق دقنون ادو دق دقنون يانا كفن لكن انا هورو سعون ادي ادو ما سنتي ادو ما سنتي مدح وين امبسطور رالي اهو وان سكن احتراب ان رنتي مدحوينه هو وقت يسو ان رالي اهو سو اشهادو سيقود هو جوابي لكن رالي اهو عبد حكيم رالي اهو واكو علين يا ورنتيس محوة هاي ويل كيغا dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ee baahida gaarka ah qaba ay priority dawladdu u yihiin laakiin dawladdeena nuglaanshaha ay nugu shaay akeenis macallimiinta 10,000 ah ee hal sameey aan dhahnayn maanaan dhayn kuma jiraan macallimiinta maxuu ahaay ardayda baahida gaarka ah qabtaay kuma jirto maanaan dhayn way ku jiraan kuwi hore hadii aanay ku jirin kuwa cusub hadda la qaadan doono ay ku jiraan dugsiyo baahida gaarka u gaar ana way jiraan hadaba intii sameysay ku dadaashay oo macallinku ustaadka asuba uu kamid yahay khair Allah siyo laakiin dawladda iskuulaadkeeda qaar ah kamid noqon doona dadka baahida gaarka qaba jawaab baahida gaarka madaxweyne aad uma santahay almost qof walba gacanta u taagan waqtigaagii holwadeenadaana way kusugayna baxday rabaan su'aalo aad u badan yihiin ambassador maamada madaxweynuhu holwadeenada u taagan runtii anaguna balan qaadan soo bin inaan waqtigiisa ilaalino maamada هيا مامتقل هيا يا امباسادوركا هيا هلا اساتقل هيا مكروفك لو ديبو هلو نغنى ما سؤالي كويس ماذا حبيبي السلام عليكم ورحمه الله هرتو حن كفر حصرا هي مغاي عبد القادر حاج محمد قنا لي هذا وزير هوري حلبان هوري امباسادور هران هي وحن او فرحسان هي مسفوفك او سورداي madaxweyne waagi hore aad madaxweyne ahayd oo wadanka ugu dambeeyay mikrofoon ila aan ka hadlo maasha wal israacday markaa horta ana maasha oo maadaxa weyn aan ku mahdi waniyo inta markaan ka hadlo xayga degantahay furina ku jirtay khawaarijada la dagaalantay Soomaali dhama ku taageertay furintan kale ee siyaasadda iyo xasaasiyadan kale ayaan leeyahay madaxweyne furimo badan han ugu furinateen aan ku soconno taas qodob waay qodobka labaad waxa waay madaxweyne ku xeynay iga dhigantahay madaxweyne Salfakir iyo Machel ku xeynay isla ahaayeen waa isla degeen madaxweyne Suudaan Burhan iyo Xameeti waa isla degeen Uhur iyo Ruto waa isla degeen Ali Abdalla Saleh iyo Ali Albeed Yemen isla baaye midan alaale ah madaxweyne madaxweynaha dana la gala madaxweyne madaxweynayaal la soo arkay Soomaaliya ra'iisul wasaarihiin madaxweyne noo daayo aan ka baa ma santaan ma ma taqal madaxweyne محمد هيا بسم الله الرحمن الرحيم مدن مدحوين السلام عليكم سلام شرفك سلام يا دمان قف قصة أوفرين مسك بكيسية مقيسن سلام يا مدن مدحوين مركب كوبات وكذا ما هاد علينا هو لي فرح نا السوق بطي يقولي أتودن كانوا السوق بطي وأنا بدا أقولاتي مركب كجد سمارد وحترى أنا جني ردت سكسر أنا جا مري انتقل حسين الإيرة واتقان أنت إلى جوكت يا أذى كبا codkayga caaw wuxuu u taagan yahay dumarka Soomaaliyeed iyo doorka dawladnimada ee jira madaxweyne
ما هيسنو وحي آن مدنين مدح ويني ما هيسنو بارلمان كيان كوقتني إيدن كيان كوقتني جاقدي دولد دان كوقتني مد ليسو مقا عابا ما هينو مد ليسو ديرونا عين أضايا نو ديد إيويل شيسي محان نوغو طوران تحي وحات هاي مدح وينيين إن لسو شقي بلشي دي ريد كيقان قبض نو وحي كوفر دي يقان محاد عاونا ليه دحي ميشان جوغن إنان ككا عن أوان ميسك وح كفر يسنان ربناي محان كاقا آدم دومر كإن حالك أدام عاصم تحي هل كان سؤالك سو جبجبيننا مدحوينه ما مكلتو أيضا سؤالك ويدينيسو إن وحنجعل على مدحوينه سؤال شان لا داره وسؤال أدي أدم مهم أهو بالشدة قيب وين وكمل وهذا ليس كامم كصومالي ديجوك تدار سودا حط كفصح ان وما سنت وما سنت هي مدحوينه ان ادو ما سنت هي امباسادور كيو مامدا سؤالهود سؤالمين غوابيني تلوين هاين مركا با وحنا ادول ربه دولا يراد ان ان قيبتا مخان كو داي اي دي بيس كلا ويديو مدحوينه ان طبعا غبغبيديان كو جيرنا وانا كاغا ما دعلينا سيده قيمه له رنتي قف ولا سؤال ربان كو ويديو فرصه وكرا لهذا لوبي إن شاء الله تعالى وحن سكودي دونا بلنقا دونا مدحوينها مركي ودن بينو سنقونين أو أن قيبة ربضن أولا إمادة دولا يرادو سيدوك الله يحجر دونا فلو أبا جير دونا ودينا دا مدحتو يدي قيبة نقون دونا وسؤال لغو يدين دونا وقفك ربطو سؤالها مدحوينها يسياسة ديسو خصيصو إيكي جواب دونا مركا هدي سؤاشان أي سنجرين أو مامادة أي دي بيغة سؤاشان مدحوينو وعدك استمامادة وحيكو يدين إسا شاني طبان سلان كامك كجرا arurta san ku dhalay mustaqbal ii wax ma heesto bulsho ahaan dadku ugu hoosayaanahay ma laga yaabaa inaan muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo kaamkan ka soo baxayna noqdo maal maal ma kan maamadaas waa maasan tahay waxaan rabaa sheeko oo sheekadaas maamado kale u dhiganta xariyaha qaxootiga ee Kenya ku yaala ee dadka Soomaalidu ku jiraan ayaa gabar wariya ay tagtay markaas waxay u tagtay oday waayeel ah oo cunug yar korka ku haye oo garweyn oo cad leh sida aniga oo kale marka waa warsatay waxay tiri waran xeradan goor ma soo gashay xeradan wuxuu yiri aniga oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo keligay socda ayaan soo galay hay markaan halkaan imiday halkaan ku guursaday xaaskayga ugu horeeyay halkaan deganeyn aruur aan ku dhalnay aruurti aan ku kortay aruurti gabadhii aan dhalay aniga cunugii ay dhashay waayo dhaamidka korka ii saaran intaana wali xeradii oo wuxuu joogay ee maxuu ahaay ka kuma iyo meel aad ma garanay xariiqa qaxootiga xeer kamida oo dalka Kenya soo sidaas oo kale dad dagaalkii sokeeye ee 92 gii dhacay ku soo barakacay oo magaalada ku soo galay iyo majaacadii baahidii dhacday barigaas oo magaalada Muqdisho midal hadaan soo qaatay mid ayaa maanta jooga oo ilmihii inta koreen ilmo kala dhaleen ilmo kala sii dhalaya jooga oo magaalada Muqdisho kamid noqday dadkeeda degan marka hooyada horta waa ka xumahay marka duruufaas dalkeena wixii ka jiraya nabaday duruufii jiraan nabaday war waxa aan rabno maanta oo dhan ka hadlaynay oo kor u qaadista dhaqaalaha hubinta xaqiijinta amniga maxaan ku iraadaa adeegyada bulshada oo la helaa waxay ahayd dadkaasi sabab oo xariiq qaxooti u sii jiraan ma jirto sabab oo qofka hadii uu magaalada Muqdisho ku noolaanay xataa waa dalkiisa asoon IDB ahayn oo buush ku jirno guri fiican oo nidaam iyo meel qurxan ku nool inuu ku noolaado xaq u leeyahay marka maamada maxaan rabaa inaan u sheego nolosha ay ku jirto kuma faraxsanin raalli kama ahin laakiin duruufa keentay waxa aan u ordeyno oo wiilal Soomaaliyeed naftooda ugu horeen oo dhigood u bixeen ay u dhimanayaan hooyadaas inay ka baxdo waaye IDB-das oo ayada oo madaxeedu kor yahay oo heybadeeda iyo sharafteeda ay kor tahay ay magaaladeeda inta degto ay nool fiican oo mid maanta ay ku jirto ka fiican inay ku noolaato waaye ilaa idinkii soo hooyo waadna ka baxaysa hadii ay la yiraan hadii aan u soo noqdo muxuu ahaay Maryan Taqal walaashay Maryan sida aan ay sheegtay waa muddan soo wada shaqeynay bulshada rayidka sanooyin badan yaan ka soo wada tirsanayn laakiin waxaan rabaa marin caawada inaan u sheego xaqiiqada dhabta ah ee siyaasadda waxa ay ka hadashay waa mathaladii gabdhaha
دور كودي ميسك إنه عكسه في الإسلام وسياسة دوان وح أو كل بنا هنا وسياسة ده مسيدة ذكره أو نبكى الوقبة سياسة ده قواعد أما مبادئ عامة هي لا ده ده اللي يروي سياسة ده سيدة ده بل اسمه سيو قفي سياسة ده أيضا صحن قوة ده أنت قوة كنتو هل ده ما نبدي وطن وزير نبدي وطن وحوا كلهم ليس سياسة ده وحد كل هذا وحد كدونته سخر هذا قري هذا سياسة ربا قري تقاعد ضدك هديلن لكن سياسة ده وبدعت سوق الجيستين لا ده سوق الجيستين وددوينه بدعت سوق أصل الجيستين ورأي رأي جاي السياسة ده لا إماو ضدك ولا إماو بدعت ضدك قارن وكاك جدنا يان dadka qaarna badacad ka fiican haysan ay leeyahay waka tagayaan gabdhaha Soomaaliyeed ayaga oo 212 mise 13 ah baarlamaanka ka ah ayaa aniga la idoortay sanadkii 2012 24 soo gaar noorta ya siddeed ikuu xil dhiban oo golaha shacabka kamida ayaa gabdh noqday doorashadii aniga aan odag ka ah aan qabtay laakiin waxaan rabaa inaan sheego gabdhihii gabdha ahaana loogu heeliyay oo dawladdu barashar u abuurtay oo formula loo dijo saddex xildhibaan kasta ay waa in mid gabar noqdo waa qasab la noqo xildhibaanadaadi gabadhii ka maqane maxuu ahaa yaa la soo maray maxaa dhacay gabdhii mugay baarlamaanka yimaadeen haddaatan waxay dhahdo oday iyo wiilashiisa yaa kuraas noo diidanay dhahdo marin waa run gabdhii mugay baarlamaanka yimaadeen odagay u noqdeen reer hebelay noqotay reer hebel adeey noqotay soo odagay un ma aha waxa inay ka xoroobaan erba gabadha Soomaaliyeed dalka maalintan dawlad noqon ila maanta sharci gabdhaha midabta kooray oo gooni u riixay ma jirin iskuul aadan tagni gabadhu waa ninaciina la fadhwaana la fadhiday shaqo hadii la aaday gabadhu shaqada dhinaceeda ka aadaysay meel gabdhaha lagu riixay qaanuuniyan dalkan Soomaaliyeed dhaqanka ha dhaqanki in lagu xoroobin rabo gabadhi hadii ayduba ay reer hebel tahay xagee dhaqanka uu xoroobay gabdho inay bold noqdaan banaanka soo istaagaan oo reer hebel ma ayin ay yiraadaan waay waa reer hebel waa jiraan ma inkireyno laakiin reer hebel siyaasadda kuma fiicna gabdhaha uma fiicna dhalinyaradana uma fiicna gabadhu horta maxay leedahay gadaal fadhiisa la leeyahay waa dhaqanka sidoo ahay geedka ma gelo siimaada gabadha soo gadaal fadhiisa soomaa dhalinyaradu waa sidaas oo markuu yimaado maandho adiga u kaadi talada muxuu ahaay waa lagaalayaa liira markaas markuu soo koro oo nin weyn soo noqdo waqtiga tali leedaa joogtaa yiraahta waxa la adiga maandho u kaadi waa laga curadsan yahay la leeyahay marka odo waayeel oo waxba dhowrinay mugo noqdo horta talada soo gala waxaasi marka isbeddeli u baahin isbeddel kuna dadkan ku jira gabdhuhu gabdhahan isugu ma heeliyaan gabdhahan isugu heeliyaan dhalinyaraduna dhalinyar ahaan ay isugu heeliyaan oo masaalixdooda iyo ajendahooda meeshu ha aadin war reerkaaga waa tahay laakiin reerkaaga mowqic yaraayo juqraafiga ayo geel uu ku ilaashan yahay degan yahay oo laga yaabo meeshaan aad maanta ku noosho caasimada 100 km xagga inuu jiro lama haysto reerku meeshu degan yahay deegaanka uu degan yahay ka taliyo reer ahaan uga taliyo laakiin national agenda reer looga ma talin karo waxyaabaha aan ku habsanay kamid tahay 4.5 ayaa xukunkeedu ku saleysan yahay meel ay ku qoran tahay maanta 4.5 ma jirto haddana 4.5 waa laga guuray maanta hadii la yiraahdo gurigan waa gilgilanaya waa sidii haddii la sheegay marka aqal iyo xeeladan u baahanahay oo dadka kalsooni gelisay 4.5 inuu ka maarmo inaan la nimaado inta aan kala imaanaynana waa inaan waxina aan isku sii toosinaa si ceeshana laakiin waa inaan ka shaqeynaa sidii aan siyaasadda nationalka ah 4.5 looga marminaa laana qabiilku degal gaar ah uu degan yahay xeerar gaar ah uu leeyahay dalka oo dhan ma qusayso xeerkiisu deegaankaas iyo reerkaas uu qusayaa dawladnimaduna xeerar ay leedahay ninka raas gambooni degan iyo raas caseel degan iyo laawi cadad isku si u qabanayo qabiilka raas gambooni de gabri qabiilka loo yaddad degan wax ka dhaxeeya malaha afka ka dhaxeeya soomaalnimada xeer kama dhaxeeya dhaqan kama dhaxeeya wax ka dhaxeeya malaha
لكن قانون كدولة دمده وقت الحياة ننكاس سيدو وحكومية وكجيسك كده دلك الجيران وحكومية وروحنا نقد حياة ودولة نمو قبيل نقد حياة نول بقبيل كيس واي دجان كيس واي ماشو شاكدي كل شيء قلنا شيء هذا قرن كل سكرنو لكن هدنا رنت قرار وحيتها ما أنت واتورنا هذا ما ليه كرنو بروسس إن قلنا وبعنتا سيدا هذا دولار هاي كله بروسس إن قلنا أن هو جد بينه وسوي قلنا إن بدو قصص عنه هذا بمرك ماشان هو جد بله هنا جونا أن كل يرنو أنك جد من هذه اللي يرا كلام ما سنتها مدحونه رنتي وكلمة علنا aan inta seeno u dhantahay doodeyni caawo intii aan ka qayb qaadan oo nasiib u yeelnay fursad madaxweynaha ay weydiiso markii ugu dambeysay ma noqon doonta duulaha yaraad uu soo laaban doona madaxweyne kelmadaad dhalinyaro markale maxuu ahaay waxaan u rabaa inaan u mahad celiyo member inaan u mahad celiyo fursadaana wada siisay waxa kale oo rabaa inaan ballan qaado ama member ahaato ama meel kale ahaate fursadaha isku arkayna inaanay caawo ku ekeen anay yaraan doonin madaxweynuhu dalka wuxuu mas'uul uga yahay ilaalinta constitution kaas iyo xeerarka iyo qawaaniinta dowladnimada waa qaanun awa marka meeshaan dooda iyo sheekada aan ku galnay waxay bilow ka tahay in dadku iyo dawladdu isku furmaan aniga madaxweynaha jamhuuriyadda hadaan ogolahay su'aalka sidee doonta u qaraaratay in la weydiyo annaan ka jawaabo jawaabteedu qofkii su'aashi isii maqan cisay maqan cinin waa wax kale laakin aniga markaa su'aashi sidee ila ahaydo igu la qumareedan uga jawaabay hadii dadka qaarkiis jawaabihi ay sugeeyeen aanay la kulmin waxaan rabaa raali ahaadeen waxa intaas soo haray war wax yar oo dhiranaan ahaan u baahanahay dhiranaantu waa maxay cabsida aan ka qabno walaalka kale soomaaliga ah reerka kale ee soomaaliga ah maxaan ku yiraahdaa qofka kale ee aan leenahay muxuu amiga inaan meel dhigano ra'yi dadka soomaalida in badan oo kamid kuwa madalan sida hadda wasiirka dhahay dad badana ii yimaado oo privately ila sheekaysta oo yiraahdo war madaxweynaha iyo madaxweynuhu ku-xigeenka disaster waa xuseen kulmiye iyo maxamed siyaad barre waaye inta waaye wax badan la yimaada waa yahaye waa xun yahayna miya ahaa bis waa iska dhigeenahay maxaan ku bedelanoo haysaamigo ha laga tashadano war ha laga tashado ma aha waxaad diidan tahay waxaa rabtid dhinac dhig sidaadaba waxaad diidin waxaad rabtid haddaadan aqoonin waxba ha diidin walaalkaaga waxa uu raba yaqaano ku raac waxa adigu aad rabta haddii xoogaa mugdi kaaga jira aynu kuu caddayn haddii kale waxa aad rabti intaas soo caddaysid barbar dhigo madaxweynihi madaxweynaha marabna boqoraan rabnaa dhaanaga dalka inuu ka taliyo la imaaw waxa kula quman waa qariib waa soomaa hadda qofkii yiraa soomaaliya boqortooyo inay noqotaan rabaa ninkii jidka la soo istaago hadday kula quman tahay la imaaw ha ka gabanayn sababay sababta ay kula quman tahayna dadka muxuu ahay u sheeg laakiin inaad diidmarayaan ku ekaanin diidmarayaan ku ekaanin dadkana waxaan rabaa in la challenge gareeyo waxaan ma ogoli magu yiraa maxaartaa in la yidhaahdo hadda wixii uu rabo uu sheego ha ku inkirin ha ku diidin hadday xataa adigu kula xun yihiin xataa ra'yigiisa waaye waa kaaga duwanaha dhihi kartaa aniga niyaa kulama qabo waa kaaga duwanaha waa dhihi kartaa laakiin yowna kula xumaanin yowna colaad ku gelinin yow cara ku gelinin adigana bifadlika haddaadan waxaad rabta ayna ku caddayn waxa dadku rabaan rab aad iyo aad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guul iyo khayr aad iin rajaynaa guulaysta insha allahmadaxweynaha baxaya wax yar u kaadiyamadaxweynaha baxaya wax yar u kaadiya